xeer ilaalinta qaranka oo dacwada musuqmaasuq ku soo oogtay 20 mas'uul oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya. dawladda federaalka oo laga dalbaday inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay wadanka Soomaaliya isla markaana dabadhilif u ah dawladda Kenya. mid ka mid ah mashruucyada ugu ballaaran caalamka oo ah xariga internetka ee marabada hoosteeda oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. faahfaahinna dheeraad oo ka soo baxaya weerarro mataana ah oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dawladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari. dawladda Sacuudiga oo dalkeeda ka cayrinaysa calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Yemen isla markaana taageeraya isbahaysiga Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta. guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland oo ku dhawaaqay in la fasaxay qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland. halyeygii dalka Pakistan u sameeyay hubka nuclear-ka oo warqad cabasho u diray maxkamadda sare ee dalkaasi Pakistan. hay-adda saadaasha hawada ee dalka Mareykanka oo soo saartay warbixin ka yaabisay caalamka kana digtay khatar ku soo wajahan bini'aadanka. xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad loo soo xiray falal musuqmaasuq oo ka soo bilowday wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya kadibna ku baahay wasaaradaha kale ee dawladda. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dawladda Soomaaliya Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay isaga oo kaashanaya xafiiska hanti dhowrka guud ee dalka inay soo 20 qof oo lagu helay wax isdabamarin ka dhacday howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadibna lagu halagalay wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda. dadka loo soo xiray kiisaskani ayuu xafiiska xeer ilaalinta ee qaranka Soomaaliya ku sheegay inay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyo iyo kuwa guud madaxda barnaamijka iyo mashaariicda ay wado wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya, la taliyaal madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale kale oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. xafiiska xeer ilaalinta ee dawladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inay hayaan cadeymo ku aadan musuqmaasuqa ay galeen xubnahaasi, waxaana cadeymaha la hayo lagu sheegay inay ka mid yihiin rasiidyo, jeegag iyo heshiisyo la sheegay in loo diyaarsaday sidii lacag loogu musuqmaasuqi lahaa. Dr. Suleymaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sidoo kale sheegay inay xayiraad iyo baaritaan ku sameyn doonaan akoonnada eedeysanayaasha loo haysto kiiskani iyo akoonno ay leeyihiin shirkado lala xiriirinayo inay ka qayb yihiin musuqmaasuqani si xog looga helo lacagta la tuunsan yahay inay lunsadeen. xeer ilaaliyaha waxa uu sheegay in shakhsiyaadkani la soo xiray loo soo maray sharciga iyo wadada saxda ah ee loo maro xorriyad ka qaadista dadka lagu soo eedeeyo dambiyada musuqmaasuqa. xeer ilaalinta qaranka ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay soo gabagabaynayso baaritaan waqti dheer qaatay oo la xiriira kiiskani musuqmaasuqa ah ee wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya, waxaana Dr. Suleymaan uu sheegay in ay dacwad ku soo oogeen shakhsiyaadka loo haysto wax isdabamarinta ayna u gudbiyeen maxkamadda awoodda u leh dacwadani iyadoo laga sugayo in waqti loo qabto maxkamadayntooda shakhsiyaadkaasi. dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan xabsiga u taxaabtay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ay sheegtay inay galeen falal musuqmaasuqa, waxaana kiiskaasi markii dambe uu ku fiday wasaaradaha kale ee dawladda Soomaaliya iyadoo intaasi kadib la xiray shakhsiyaad kale oo iyagana la tuhmayo inay ku lug lahaayeen wax isdabamarinta. laakiinse xafiiska xeer ilaalinta waxa uu haatan qirayaa inay hayaan cadeymo ku aadan in lacaga ay afka iska mariyeen xubnahaasi. qaar ka mid ah siyaasiyiinta wadanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dawladda federaalka ee Soomaaliya inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay wadanka Soomaaliya isla markaana la safan dawladda Kenya oo boob iyo handadaad ku doonaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana dacwadoodu ay hortaalo maxkamadda cadliga ee ICJ. siyaasiyiinta lagu eedeynayo gacansiinta Kenya ayaa la sheegay in ay ku kala nool yihiin dalka iyo dibadiisa, kuwaas oo la tilmaamay inay
Kenya ka gacan siinayaan dacwadeeda in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ lagu xalliyo kiiska badda. Maxamed Jaamac oo mar wasiiru dawla ka soo noqday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda ayaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dad horay xilal uga soo qabtay dowladda ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin damaca dowladda Kenya ay ku doonayso in ay ku hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana kiiska lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda cadliga. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dowladda Soomaaliya u soo jeediyay in ay maxkamad la tiigsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh arintani kiiska badda isla markaana doonaya inay dalkooda hooyo ka heliyaan oo ay qayb ka mid ah biyaha dalka u meeriyaan wadan kale. wasiiru dawlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu marka hore dowladda ugu baaqayo inay adkayso difaaca badda iyo biriga Soomaaliya kadibna ay baacsato kuwa dabadhilifka u ah Kenya. waxaana uu xuseyn siyaasiyiintaasi uu haatan dhihi karo habal iyo habal isla markaana uu og yahay in ay taageero buuxda siinayaan dowladda Kenya isla markaana ay qayb ka yihiin damaceeda ku aadan boobka biyaha Soomaaliya. ballantii ay u qabatay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ inay dhageysato garnaqsiga ugu dambeeya ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhibanayaan dacwadda dhextaal ee ku saabsan soo dinta badda ee dowladda Soomaaliya isla markaana ay doonayso dowladda Kenya ayaa loo asteeyay bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. hase yeeshee sida ay muujiyeen dukumeentiyo soo baxay oo labada dalba ay u direen maxkamadda waxaa soo ifbaxaya in ay Kenya dalbanayso in dacwadda dib loo dhigo muddo aan la cayimin sababo dhaqaale oo jira iyo culayska fayruska corona awgiisa. laakiinse dowladda Soomaaliya waxay dhankeeda doonaysaa in dhageysiga garnaqsiga xilligii loo cayimay uu qabsoomo waxaana sidaasi ku cad qoraalka ay maxkamadda u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay arintaasi kaga cabanayso. Kenya waxay ku andacoonaysaa in fayruska corona uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda isla markaana aysan awoodi doonin in waqtigii horey loo cayimay ay hortagto maxkamadda qaramada midoobay ee magaalada Hague. magaalada Muqdisho ee xarunta wadankeena hooyana waxaa looga dhawaaqay daahfurka mashruuca xariga internetka ee laba Afrika oo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer xargaha internetka ee badda hoosteeda mara dunida oo dhan kaasi oo isku xiri doona Yurub bariga dhexe iyo 16 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. mashruucani waxa iska kaashanaya shirkado caalamiya oo ka kala socda dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin shirkadda China Mobile International, Facebook, MTN Global Contact, Orange, STC, Telecom Egypt, Vodafone iyo shirkadda WIOCC. iyadoo dhanka Soomaaliya ay wakiil ka tahay shirkadda Dalcom oo iyadoo horay Soomaaliya u geysay xariga internetka ee badda hoosteeda mara ee fiber optic loo yaqaano. Maxamed Axmed Jaamac oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dalcom oo Soomaaliya ku matalaysa mashruucani ballaaran ee dhinaca internetka isla markaana ah xariga la marsiinayo dhulka hoosteeda ee isku xiraya qaaradaha dunida ayaa waxa uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay Soomaaliya in mashruucani laga daafuro magaalada Muqdisho ee xarunta dalka isla markaana Soomaaliya ay haatan kaalin wanaagsan kaga jirto wadamada dhinaca internetka horumarka ka sameeyay. waxaana uu sheegay in tani ay mar kale kaga dhigan tahay Soomaaliya faa'iido ballaaran oo ay ka gaartay dhinaca tiknoolajiyada iyo internetka. maamulaha ayaa xusay in xarigani uu ka mid yahay kuwa ugu dhaadheer ee dunida laga isticmaalo ee dhinaca internetka. waxaana uu sheegay in xoogiisa xarigani uu ku xirnaan doono qaaradda Yurub bariga dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. dagaalyahano ka tirsan xoogaga ururka Al-Shabaab ayaa weeraro mataana ah oo ku bilowday qaraxyo waxay ku ekeeyeen
saldhigyo ay ciidanka dowladda Kenya ku leeyihiin gobolka waqooyi bari Kenya. Saldhigyada la weeraray ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa ay ciidamada booliiska Kenya ku lahaayeen deegaanada la kala yiraahdo Qorof iyo Xarar ee gobolka Wajeer. waxaana weeraradan la sheegay inay qasaare xooggan ka soo gaartay ciidanka dowladda Kenya ee ku sugnaa labadaasi saldhig kadib markii ay weeraraga adma ku soo qaadeen xogaga shabaab. warbaahinta ku hadasha afka ururka al-shabaab ayaa baahisay in weeraradaasi qasaare weyn uu ka soo gaaray ciidanka booliiska dowladda Kenya ee ku sugnaa labadaasi saldhig ee la weeraray goor dambe. warbaahinta al-shabaab ayaa sidoo kale war rasmi oo ay ka soo saartay weerarka waxay ku sheegtay in ciidamadoodu ay mar qura qabsadeen labada saldhig isla markaana ay gubeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom. qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dowladda Kenya ayaa iyaduna xaqiijisay weerarkan waxayna sheegtay in weeraro toos ah iyo qaraxyaba loo adeegsaday saldhigyada ciidamada booliisku ay ku leeyihiin gobolka Wajeer. warbaahinta gudaha ee Kenya waxay qirtay inuu jiro qasaare soo gaaray ciidanka dowladda laakiin waxay sidoo kale sheegeen in wax la gaarsiiyay dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday fariisimada ciidanka dowladda. kooxda al-shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka geysato gudaha dalka Kenya waxayna sheegtay inay si wada doonto inta ciidamada dowladda Kenya ay ka howlgalayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Kenya waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM waxaana inta badan ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland waxayna sheegtay in ay san ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga cirib tirayo xogaga shabaab. mas'uuliyiinta dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa saraakiisha dowladda Yemen ee degan magaalada caasimadda ah ee Riyadh weydiistay inay iskaga baxaan dalka isla markaana ka joojiyay taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen sida ay ku warantay warbaahinta la yiraahdo Carabiya 21 ee ka soo baxda dalka Sacuudiga. tan iyo sanadkii 2015 Sacuudiga ayaa hogaaminayay xulafada Yemen kula dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta si loo soo celiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdurabbu Mansuur Hadi. wixii markaasi ka dambeeyay inta badan xubnaha dowladda Yemen ee ah dowladda la aqoonsan yahay waxay deegaan ka dhigteen magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga iyagoo qarashka ku baxayeen ay dhiibaysay dowladda Sacuudiga. sargaal dowladeed oo si qarsoodi ah ula hadlay warbaahinta Carabiya 21 ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay ku wargeliyeen mas'uuliyiinta dhaqdhaqaaqa dalka Yemen ee ku sugan magaalooyinka wadankaasi inay si dhaqso uga baxaan dalka isla markaana laga joojiyay taageeradii dhinaca maaliyadda. sargaalkan ayaa hadalkiisa raaciyay dhammaan shaqaalaha dowladda Yemen ee ku sugan magaalooyinka Sacuudiga kuma degana qarashka Sacuudiyaanka laakiin qaar ayaa si iskooda isku daboolo waxaana uusan cadeynin in kuwaasi ay ku jiraan dadka dalka laga masaafurinayo. warqad lagu faafiyay internetka ayaa muujinaysa in saraakiisha Yemen iyo shaqaalaha degan Riyadh loo sheegay in lacagtii ugu dambeysay la siin doono dhamaadka bisha May. arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in dowladda Sacuudigu ay qoys ka taagan tahay xaaladda wadanka Yemen iyadoo dhanka kale wajahaysa dhaqaale xumidii ugu baahsanayd oo uu sababay safmarka COVID-19. waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Sacuudigu ay xamili weyday bixinta qarashaadka ku baxaya saraakiisha dalka Yemen ee jooga gudaha Sacuudiga iyadoo taa badalkeeda door biday inay dalalkoodii dib ugu laabtaan laakiinse lama cayimin inay ku jiraan kuwa qarashka iyagu iska dhiiba isla markaana deegaan ahaanta u jooga gudaha Sacuudiga. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba la fasaxay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda kaasoo maalmo kooban loo xayiray sabab la xiriirta safmarka COVID-19. qaadkani ayaa laga fasaxay deegaanada Somaliland iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu sidii caadiga ahayd uga tago guud ahaanba deegaanada Somaliland. war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in qaadka ka yimaada dalka Itoobiya la fasaxay. go'aankani ka soo baxay guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli isla guddigaasi ay diiwaan galiyeen 19 kiis oo ah xanuunka safmarka ah ee COVID-19. waxaana qoraal ay soo saareen guddigu lagu yiri iyada oo waqti kooban uu ka harsan yahay markii loo asteeyay in dib loo fasaxo qaadka haddana duruufo jira awgood ayaa la soo hormariyay laakiinse waxaa la socday digniimo lagu sheegay in dadka gadaya qaadkaasi ay xirtaan
dhammaanba qalabka looga hortagayo safmarkaasi. waa tahay saaxiibayaal Garaa TV ayaad nagala socotaan qaybaha dambe ayaynu ku sii siqaynaa. Cabdulqaadir Khan waa halyay ka soo jeeda dalka Pakistan isla markaana ay si weyn ugu dhaataan shacabka wadankaasi, isagoona ah shakhsigii hindisay hubka nuclear-ka ee dalka Pakistan uu haatan ku faano. laakiinse waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in xaaladda uu ku sugan yahay Cabdulqaadir Khan aysan ahayn mid wanaagsan. halyaygani ayaa horay dowladda Pakistan waxay u gelisay xabsi guri ay iyadu ku ilaaliso kadib markii uu macluumaad ku saabsan bacriminta nuclear-ka u gudbiyay dalalka Liibiya, Iiraan iyo waqooyiga Kuuriya, iyadoo arrintaasi ay walaac ka muujiyeen hay'adaha reer galbeedka oo amray in gacanta loo soo geliyo Cabdulqaadir Khan. laakiin dowladda Pakistan ayaa ganafka ku dhifatay weydiimihii ka imaanayay hay'adaha reer galbeedka oo ay ku jirtay dowladda Mareykanka, isla markaana sheegtay inay amnigiisa ka taxadari doonto halyaygaasi lagu dhaato. 84 sano jirkani ayaa ah saynisyahan ku takhasusay culunta kiimikada iyo macdanta uranium-ka ee laga bacrimiyo hubka nuclear-ka, waxaana uu ahaa shakhsigii hindisay madaxyada nuclear-ka ee haatan ay haysato dowladda Pakistan. waxa uu afkiisa ka qirtay macluumaadka uu u gudbiyay dalalka Iiraan, waqooyiga Kuuriya iyo Liibiya, waxaana mar wax laga weydiiyay uu yiri dalalka caalamka oo dhan ee haysta hubkaniba iyaga ayaa isku gudbiyay, mana jirto sabab naga hor istaagaysa inaan inaguna u gudbino kuwa aynu isku dhaqanka nahay. laakiinse muddo dheer oo ku jiray gacanta dowladda ayuu soo diray warqad uu isagu gacantiisa ku soo qoray, taasoo loo gudbiyay maxkamadda sare ee dalka Pakistan, waxaana uu warqadda ku sheegay in xaaladiisu aysan wanaagsanayn. waxa uu ku yiri qoraalkiisa xor ma ahi anugu, lamana kulmi karo eheladayda sidaan doonana ma yeeli karo, tani waa xabsi qarsoon ayuu yiri. waxaana intaasi kadib maxkamadda sare ee dalka Pakistan ay dowladda ka dalbatay inay si degdeg uga soo warbixiso xaaladda Cabdulqaadir Khan. laakiin dowladdu waxay ku andacootay in hay'ado badan ay bartilmaameedsanayaan shakhsigani, isla markaana gacanta loo geliyay hay'adda dowladda Pakistan u qaabilsan hubka nuclear-ka ee la yiraahdo SBD. ugu dambeyntiina saaxiibayaal aan idin soo gudbiya warbixin cajiib oo ay soo saareen saynisyahano u dhashay dalka Mareykanka. warbixin laga soo xigtay hay'adda hawada sare ee NASA ee wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo hurdo ay geli doonto cadceedu, taasi oo dhibaatooyin ku sababi doonta dhulka iyo bini'aadanka. saynisyahanada u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxay xuseen in tamarta cadceedu ay haatan marayso halkii ugu hooseysay, taasoo ka dhigan in ay hoos u dhacday shaqadii ay dunida ka haysay. culimada falagu waxay sidoo kale sheegayaan in cadceedu ay gashay marxalad xayiraada, taasi oo cimilada ka dhigi doonta mid isku badasha baraf iyo dhulgariir bini'aadamka ku dhici doona iyo macluul baahsan. goobta magnetiga ee cadceeda ayaa noqotay mid daciifa, taas oo culimadu ay sheegeen in ay u ogolaanayso in shucaac dheeraada uu ka yimaado meerayaasha kale ee nidaamka cadceeda. shucaacani waxa uu sidoo kale khatar weyn ku yahay caafimaadka bini'aadanka iyo dayax-gacmeedyada ku sugan hawada sare iyo dadka socotada ku jira ee hawada sare ku safraya. shucaacan ayaa sidoo kale waxyeelayn doona elektroniga jawiga dhulka, waxaana laga cabsi qabaa inuu gacan weyn ka geysto saamaynta hilaacyo fara badan sida ay sheegayaan culimada dhinaca sayniska ee Mareykanka. heerkulka adduunka ayaa waxa uu muddo 20 sano gaaray halkii ugu hooseysay, tallaabadaas oo la sheegay in ay baabi'isay dalaga adduunyada iyo cuntada. culimada ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in tamarta cadceedu ay hoos u dhacaysay. gabagabada warbixintani hay'adda dhinaca saadaasha u qaabilsan Mareykanka ayaa lagu sheegay in haatan laga cabsi qabo in ay si toos ah u seexato cadceedu, taasoo khatar weyn ku ah bini'aadanka jooga dhulka, waxayna u digtay dayax-gacmeedyadu inay foojignaan sameeyaan, sidoo kalena ay taxadaraan dadka hawada ku safraya maadaama ay cimiladu si weyn isku sii bedelayso. xubno ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo la saftay dowladda Soomaaliya kuna taageeray doorashada ku xiriska ee ay ku qabanayso deegaanada Jubbaland. bangiga adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag ka badan 137 milyan
dowladda Kenya oo guud ahaan bixirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan taageeradii uu Mareykanku sii jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka dabadiisa ururada siyaasadeed ee Falastiin oo ku kala qaybsamay tilaabo laga qaadi lahaa Yahuudda reer Israa'iil ee dhibaatada ku haysa dhulka reer Falastiin dowladda Turkiga oo sheegtay inay qaabilayso bukaanada 31 wadan oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bangiga adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag ka badan 137 milyan guddiga agaasimayaasha bangiga adduunka ayaa ansixiyay lacag dhan 137 milyan 500 oo dollar oo lagu caawinayo Soomaaliya si looga jawaabo isla markaasna looga soo kabo dhibaatooyinka dalka ka socda sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga adduunka waxa dhibaatooyinkaasi ka mid ah abaaro sanado badan ka jiray ayax soo habsaday iyo halista uu ku hayo cudurka COVID-19 ee asagoo iminka sida weyn ugu faafaya gudaha Soomaaliya lacagtan uu ansixiyay bangiga adduunka waxa ay qayb ka noqonaysaa barnaamijka loogu magac daray mashruuca ka jawaabitaanka xasaradaha Soomaaliya Somali Crisis Response Project SCRB waana kaalmo degdeg oo la siin doono Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa meelaha ay dhibaatooyinka ka saameeyeen sidii looga soo kabi lahaa waxay sidoo kale xoojin doontaa nidaamka dawladnimo iyo awoodda u diyaar garowga masiibooyinka qaran ee wadanka xasaradaha soo noqnoqday oo ku sii kordhaya Soomaaliya isla markaasna u muuqda inay iminka ay dhibaatooyin weyn ku hayaan arrimaha dhaqaale iyo ammaanka iyo horumarka guud ayay lacagtaani fursad weyn u tahay inay Soomaaliya ka gaabto mashruucan waxa si degdeg uga faa'iideysan doona dad gaaraya 1.7 milyan oo Soomaaliya gaar ahaan kuwa baahiyada u qaba in lagu gacan siiyo dhibaatada xilligan haysata oo qaarkood ay heli doonaan lacag bilaash sida ay sheegtay warbixintu 20 milyan oo lacagtaasi kamid ah waxa lagu maalgelin doonaa dadaalada Soomaaliya ay kaga jawaabayso COVID-19 wasiirka maaliyadda dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa sheegay in mashruucani uu ka taageeri doono hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada inay xaqiijiyaan ka soo kabashada xooggan oo xilligan la joogteyn karo isla markaasna dhibaatooyinka iyo xasaradaha kala duwan looga baxayo mashruucani waxa uu Soomaaliya ku soo kordhi doonaa faa'iidooyin weyn dawladda Soomaaliyana waxa ay doonaysaa inay kula tacaasho xaaladda wadanka sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya dawladda ayaa hore u dalbatay lacag badan oo wax looga qabanayo cudurka COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee wadanka ka jira taas oo ay ka mid tahay ayaxa Soomaaliya ku habsaday iyo sidoo kale ka soo kabashada abaarooyinka iyo fatahaadaha ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya oo ay dawladdu sheegtay inay u baahan tahay taageero weyn oo dawladda lagu garab istaago dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa wax ka qabashada xaaladaha wadanka ka jira inkastoo halisaha waaweyn ee ka dhalan karta cudurka coronavirus ay marka ka dambaysa sii kordhayso dawladda Kenya ayaa guud ahaan bixirtay xuduudka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dawladda Kenya ayaa gabi ahaanba ku dhawaaqday inay xirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya muddo gaaraysa 30 maalmood oo xirnaan doona xuduudaha ay la wadaagto Kenya wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya sidoo kale bandow ayaa saaran Kenya madaxweynaha Kenya ayaana wuxuu intaasi ku daray in 21 maalmood uu ku egyahay ilaa 6 Juun ee bisha soo socota ay sii socon doonto bandowgaasi dhawaan wadayaasha xamuulka qaada ee taga wadanka Kenya ayaa laga baari doonaa COVID-19 waxaana loo ogol yahay oo kaliya inay dalka soo galaan hadii laga waayo cudurka COVID-19 Kenya ilaa iyo haatan waxay diiwaan gelisay dad gaaraya 830 kiis oo cudurka COVID-19 ilaa iyo 13 Maarso
dowladda Kenya ayaa xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto ciidamo badan keentay si ay halkaasi ammaanka uga sugaan isla markaasna ay u hirgeliyaan bandowga ay dowladda Kenya soo rogtay. dad ku sugan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaqyo ciidamada Kenya ay halkaasi ka sameynayaan kuwaas oo muuqday inay hirgelinayaan bandowga uu soo rogay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey waxay uga dhaxag taagneed xiisad ku saabsan arrimaha badda ee labada dhinac isku haystaan oo maxkamadeeda iyo ka garnaqitaankeedu ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague. dowladda Kenya waxay sheegtay tilaabadan ay qaaday inay u qaado kahortaga cudurka coronavirus iyo xakameynta cudurkaas oo Soomaaliya xuduudka ay la leedahay loo xiray si looga hortago in cudurku uu Soomaaliya dhankeeda ka soo gudbo isla markaasna uu ka sii daro maadaama iminka dowladda Kenya ay xaaladda dadka ay shaacistay ay ka yar tahay midda Soomaaliya ay sheegtay iyadu oo kor u dhaafaysa 1300 qofood. si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna horey u xirtay xuduudaha ay la wadaagto guud ahaan wadamada gobolka si looga hortago COVID-19. cudurka COVID-19 ayaa u muuqda in wadamada Geeska Afrika iminka uu ku sii faafayo waxayna dowladuhu isku dayayaan inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah. dowladda Kenya waxay sheegtay inay xirtay xuduudaha isla markaasna ay sii joogtay doonto baaritaanada dadka soo galaya wadankeeda si looga hortago in cudurkaas uu sii faafo. dadaalada dowladda Kenya ay ugu jirto inay ka hortagto cudurka coronavirus waxay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa qorsheynaya inuu dib u soo celiyo dhaqaalihii uu Mareykanku sii jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. dowladda Mareykanka ayaa dhawaan joojisay lacagihii ay ku taankuleeyay jirtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO kadib markii madaxweyne Trump uu hay'adaasi ku eedeeyay inay Shiinaha ku gacan siisay marxabaabinta faafitaanka COVID-19. madaxweyne Trump ayaa horey eedeyntan u jeediyay kadib markuu go'aamiyay in 14 bishii Abriil dowladdiisa ay joojiso lacagihii qaranka ay ku taankuleeyay jirtay hay'adda caafimaadka adduunka. telefishinka Fox News ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu dib u soo celiyo lacagihii telefishinka Fox News ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu dib u soo celiyo lacagihii qaranka ee sii jiray WHO. waxaana qoraalka qayb ka mid ah oo helay telefishinku madaxweyne Trump cadeynaya inay dib u bilaabayaan taageerada WHO. warkan uu baahiyo telefishinka Fox News waxa uu sheegay in maamulka Trump uu ogolaaday inay bixin doonaan qaaraan ka mid ah midda ay dowladaha caalamku siiyaan oo kale hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO isla markaasna Mareykanku uu dib u soo celin doono taageeradii hay'adda caafimaadka. dowladda Mareykanka ayaa tan lacagaha ugu badan ee ku taageerta hay'adda caafimaadka adduunka waxayna sanadkii hore siisay lacag gaaraysa $400 milyan halka Shiinuhuna uu sanadkii hore siiyay WHO lacag gaaraysa $86 milyan. qaalahan Mareykanku dib u soo celinayo ayaa wuxuu ka taageeri doonaa hay'adda WHO inay la tacaasho xaaladda caafimaad ee guud ahaanba adduunka iyo hay'addaas inay shaqadeeda u gudato si waafsan maadaama ay horey uga cabsi qabtay dhaqaale yari soo food saarta. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celin doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku xayiran. magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan uu shir gudoominaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre loogana hadlayay saameynta cudurka coronavirus isla markaasna qodobada looga hadlay shirkaasi ay ka mid ahaayeen sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaab celinayso xaaladda wadanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cudurka ku yeeshay. shirka waxaa looga hadlay dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka dibadiisa iyadoo loo marayo habka caalamiga ee hubinta rakaabka loogana foojignaanayo cudurka COVID-19. ra'iisul wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha ay bulshada u hayaan isla markaasna ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku xayiran dib loogu soo celin lahaa wadankooda hooyo si ay ugu noolaadaan gudaha wadanka.
guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay habeen walba yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladaha wadanka COVID-19 halka uu marayo iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay inay muhiimad gooniya leedahay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku xayiran wadamada caalamka kuwaas oo ay suurtagelin weysay xaaladda jirta inay yimaadaan gudaha Soomaaliya si ay wadankooda hooyo ugu noolaadaan. inta badan wadamada caalamka waxa ku xayiran muwaadiniin Soomaaliyeed oo markii hore hawlo shaqo iyo fasax u tagay wadamadaas kuwaas oo u baahan in dalka dib loogu soo celiyo iminka si ay ugu noolaadaan dalkooda isla markaasna ay la mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed ee la tacaalaysa nolol maalmeedkeeda. Ra'iisul Wasaaraha qaranka iyo guddiga ka hortagga cudurka coronavirus oo iskugu jira wasiiro sidoo kale culimadiin iyo dad loogu talagalay heerka caafimaadka wadanka inay la socdaan ayaa Ra'iisul Wasaaruhu u sheegay in dawladdu muhiimadeedu ay tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan xaq ay u leeyihiin in dawladooda ay adeeg kasta u fuliso dalkana ay dib ugu soo celiso. Ururada siyaasadda wadanka Falastiin ayaa ku kala qaybsamay tallaabo laga qaadi lahaa Yuhuudda Israa'iil. ururada siyaasadda ee wadanka Falastiin ayaa waxay ku kala qaybsameen tilaabo uu madaxweyne Maxamuud Cabbaas ka wadanka Falastiin uu ka qaadi lahaa dawladda Israa'iil iyo kooxaha ay hogaaminayso ee dhibaatada ku haya daanta galbeed ee Gaza. tilaabadan waxay casuumaad u fidinaysaa dhammaan ururada siyaasadeed ee Falastiin si ay uga hadlaan qorshaha midaysan oo looga hortagayo tilaabooyinka Israa'iil ay qorsheynayso bisha Luulyo inay inta badan dhulka reer Falastiin ay ku meeraysato isla markaasna ay la wareegto si sharci darro sida uu sheegay madaxweynaha Falastiiniyiintu Maxamuud Cabbaas ayaa casuumay ururada wadankaasi ee Falastiin ka jira si ay u yimaadaan isla markaasna ay kulanka uga qayb qaataan ayna u muujiyaan tilaabooyinkooda iyo aragtidooda ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa. ururada ka qayb gali doona casimaada uu fidiyo madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabbaas waxay yihiin kuwa ka jawaabi doona daandaansiga dawladda Israa'iil iyo kooxaha ay hogaaminayso. waxa ay ku eedeeyeen maamul xumida Maxamuud Cabbaas siyaasiyiinta iyo ururada bulshada Falastiiniyiintu inuu ku fashilmo waxay ugu baaqeen inuu baxo oo dhammaan heshiiska Israa'iil la laalo isla markaasna la qaado tilaabooyin ka dhan ah dawladda wadanka Israa'iil. dawladda Israa'iil ayaa wada tilaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayso inay kula wareegto deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka reer Falastiin. tilaabadaas oo ay ka hor imaatay reer Falastiin iyo maamulkooduba. ururada siyaasaddu waxay u muuqdaan in iminka ay ku kala qaybsameen casuumaadda madaxweyne Cabbaas uu fidiyay ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa daandaansiga dawladda Israa'iil iyo xulufada taageeraysa. dawladda Turkiga ayaa sheegtay inay qaabilayso bukaanada 31 wadan oo ay ku jirto Soomaaliya kuwaas oo xaalada caafimaad u imaan kara wadanka Turkiga. Soomaaliya waxay fursad u heli doonaan muwaadiniintooda inay wadanka Turkiga ay caafimaad u tagaan. dawladda Turkiga ayaa horey u soo rogtay xayiraado looga hortagayo cudurka coronavirus waxaana iminka bilowday inay fiisooyinka ay siiso dalal gaaraya 31 wadan kuwaas oo la siiyay fursada in muwaadiniintoodu ay caafimaad u tagi karaan wadanka Turkiga. Soomaaliya oo Turkiga saaxiib dawla ah ayaana ka mid ah 31daas wadan ee Turkiga u fidiyay fiisaha isla markaasna xaaladda caafimaad ku booqan kara wadanka Turkiga. dawladda Turkiga ayaa dadaalada xooggan ee ugu jirto dunida inay saameyn ku yeelato waxa ay sababtay inay noqoto dawladda kaliya ee gargaarka ka fidisa xaaladda bini'aadantinimo ee xilligan dunida ka jirta ee uu sababay cudurka coronavirus. wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dawlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Dani oo amar ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyay qaraxaasi. madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar oo qirtay markii ugu horeysay in dawladda federaalka ee Itoobiya ay ku amartay inuu iscasilo. xogayaha guud ee qaramada midoobay oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisadda u dhaxaysa ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gado. safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo meydkiisa laga helay gurigii uu ka deganaa magaalada Tel Aviv iyo warar cusub oo laga helay sababta ka dambeysay geeridiisa. ciidanka Soomaaliland oo sameeyay dowlatus cajiib iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi
cabdi oo ka qayb galay iyo ciidamada difaaca Mareykanka iyo Shiinaha oo isku midiya sahanaya xilli uu meeshii ugu xumayd marayo cilaaqaadka labada wadan aan ku bilaabo sida hordhac warkeena aan kugu sheegay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur qaraxa oo uu geystay ruux ismiidaamiye ah oo watay gaari mooto bajaaj ah ayaa lagu dhuftay gaariga gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo ka soo baxayay xarunta gobolka oo ka agdhow madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxaana qaraxa ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo 3 kamid ah ciidankii ilaalada u ahaa iyo qofkii isqarxiyay waxa sidoo kale qaraxa ka badbaaday xubno kale oo gudoomiyaha la socday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa durba waxa isku gadaamay ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo qaraxaasi u qabqabtay tiradada oo ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay inkastoo dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in qaraxu ahaa mid lagu diyaariyay meel ka baxsan goobta uu ka dhacay isla markaana lagu aadiyay xilli gudoomiyaha iyo ciidankii galbinayay ay ka baxayeen xarunta maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo 3 kamid ah ilaaladiisa xilli ay ka soo baxayeen xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland al-shabaab waxay sheegeen sidoo kale in qarax ay ku dileen askar fara badan oo kamid ah ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa si adag uga hadlay weerarkaasi isaga oo ku amray ciidamada ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa tacsiil loogu diray ehelada gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Allah u naxariistee Axmed Muuse Nuur wuxuuna sheegay madaxweyne Dani in kooxa cadow ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaasatan shacbiga Puntland ay ka dambeeyeen weerarka wuxuuna sheegay in mar aan dheerayn laga guuleysan doono oo gacanta lagu soo dhigi doono madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in gudoomiye Axmed Muuse Nuur uu geeriyooday isaga oo sooman oo waajibkiisa shaqo gudanaya isla markaana uu eebbe uga baryayo in uu jannatul firdawso ka waraabiyo eelkii iyo qaraabadii uu ka tagayna uu samir iyo iimaan ka siiyo madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyay falkaasi lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Mudug wuxuuna madaxweyne Dani sheegay in askarta ku shahiiday weerarkaasi uu alla uga baryayo in uu jannatul firdawso ka waraabiyo kuwa ku dhaawacmayna uu u boogadhayo madaxweynaha Puntland ayaa ku bogaadiyay ciidamada ammaanka sida ay kaga hortageen weerarka oo uu sheegay inuu geysan lahaa qasaare intaasi ka badan haddii aanay ciidamadu muujin feejignaan sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa ku amray ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Puntland inay gacanta ku dhigaan guud ahaan amniga magaalada Gaalkacyo oo ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayaysa in ay fal argagixisanimo ka geysato magaaladaasi madaxweyne Dani ayaa sheegay in waqtigan oo lagu jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha ka dhacay qaybo kamid ah Puntland ay kooxaha cadowga ku ah amniga Puntland maleegayaan weeraro isugu jira kuwa toos iyo ismiidaamin si ay u carqaladeeyaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu imaanayaa 2 bil kadib markii qarax ismiidaamina sidaani oo kale loogu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland qaraxaasi oo isna ay sheegatay kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya al-shabaab ayaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan kordhiya weerarada ismiidaaminta ah ee ay ka geystaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar Cajar ayaa qirtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku amartay in uu iska casilo xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu muddada 2 sanadood ku dhow hayay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareediyo ka agdhow madaxweynaha dhowrkii safar ee ugu dambeeyay ee uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu kulamo kula yeeshay madaxda xisbiga Barwaaqo oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kuwaasi oo badankoodu ay ahaayeen kuwa loogu yeeray oo aanu rabitaankiisa ku tagin warku wuxuu intaa ku darayaa in tiro 3 jeer ah oo isxigtay loo sheegay inuu si degdeg ah u keeno warqadda iscasilaada si looga baaqsado in la fadhiisiyo golaha xildhibaanada shacabka deegaanka oo aanay xilka xayuubin ku samayn
ila ka agdhow madaxweyne Mustafa Cagjar waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu afkiisa uga sheegay xildhibaanada deegaanka in go'aanka dawladda federaalka ka sugaysa uu yahay in uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada madaxweyne Cagjar ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda kale in aysan xukuumaddiisu wax qalad ah samayn intii ay haysay talada deegaanka isla markaana aanay jirin sabab uu isku casilo diyaarna uusan u ahayn in waqtigan uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada madaxweynaha oo isniintii ka qayb galay shir loogu talagalay wasiirada beeraha deegaanada oo lagaga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo dhiraynta wadanka Itoobiya oo uu furay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayuu ku muujiyay shakiga jira waxaana tuhun sii dhaliyay maadaama uu keligii ku ahaa madaxweyne deegaan oo goobta joogay oo aanay jirin mas'uuliyiin kale oo heerkiisa ah oo xilligaasi Addis Ababa joogay taasi oo dhalisay in madaxweynaha halkaasi looga yeeray isla markaana ay cadaadis ku saarayso xukuumadda Itoobiya inuu booska baneeyo madaxweynaha ayaa la sheegay in ujeedada kulankaasi loogu yeeray ay ahayd in loo sheego bedelaysa waxa kale oo wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Cagjar hadii uu ku adkaysto in uusan iscasilin in ay suurtagal tahay in la fariisiyo golaha baarlamaanka deegaanka oo ay xilka ka qaadi doonaan kadibna laga yaabo in dibadda la soo dhigo kiisas kale oo halis gelin kara mustaqbalkiisa siyaasadeed qaar kamid ah xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddo ka shaqeynayay sidii booska looga saari lahaa madaxweyne Cagjar oo la yimid isbedel muuqda iyo hanaan xasilooni ah intii uu hayay talada dowlad deegaanka Soomaalida waxaana mas'uuliyiinta xisbiyadaasi siyaasadeed ay dhowr jeer ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed u gudbiyeen ashtakooyin ka dhana madaxweyne Cagjar oo ay ku eedeynayaan in uu qaar kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ka jira uu cadaadis saarayo doonayana in uu dacwada ku soo ogo sida xisbiga ONLF oo aysan baryihii dambe isku fiicnayn madaxweyne Cagjar lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadan siyaasadeed ee iminka ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka iyo suurtagalnimada wararka sheegaya in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gadow wuxuuna sheegay in si xoogan ay u cambaaraynayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi oo u dhaxeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Soomaaliya bishii Febraayo geysay gobolka Gadow ay sababtay isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh oo ka dhacay gobolka Gadow kuwaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka deegaanka sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyay ee dhex maray labada ciidan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay waxyeelo gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku barakacay dagaaladaasi kuwa kalena ay ka soo gaadhay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac Antonio Guterres xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa muujiyay walaaca ay dhalin karaan isku dhacyadaasi hadii ay sii socdaan iyo dhibaatada la filan karo inay ka dhacdo gobolka Gadow asagoo sheegay in xiisadu ay u muuqato mid u dhaxaysa Soomaalida oo aan wax xal ah laga gaarayn waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland inay joojiyaan xiisadaha ka jira koonfurta Soomaaliya si looga hortago rabshado kale oo halka ka dhaca Guterres ayaa sidoo kale la filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Gadow uu ku cadeeyo khudbad uu ka jeedin doono shirka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu dambeyn xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyay heshiiskii dhawaan laga gaaray khilaafyadii ka jiray doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug wuxuu sheegay in heshiisyadaasi ay horseedi karaan xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya isla markaana ay horseed u yihiin in guul laga gaaro mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan warka ka soo baxay xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa imaanaya iyadoo oo wali aan xal loo helin isku dhacyada u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gadow qaasatan aaga balad xawo oo dhowr jeer halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dawladda Soomaaliya ee isugu jira ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo halka ay dawladdu ku daabushay iyo ciidamada Jubbaland oo horkacaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dawladda Soomaaliya isla markaana ay maamulka dawladda ugu magacaaban gobolka Gadow ku eedeeyeen in uu garab ka helayo dawladda Kenya oo saldhigyo ka siisay ciidanka Jubbaland degmada Mandheera iyo aageeda oo ay dhowr jeer ka soo duulaan tageen ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland
xiisadan cusub ayaa waxa ay kaliftay in dad badan ay ka barakacaan balad xaawo iyo deegaanada ku xeeran iyadoo aanay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wali ka wada hadlin sidii xal loogu heli lahaa xiisadaasi. safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil ayaa isaga oo meyd ah laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Tel Aviv sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Master Du Wayne oo 58 sano jir ah ayaa waxa meydkiisa laga helay sariirtiisa ilaa haatan lama oga sababta ka dambeysay dhimashadiisa oo ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan. waxa dalkaasi loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkan waxa uuna horay Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine. safiirku waxa uu ahaa xaasle waxa uuna dhalay wiil kaliya. afayeen u hadlay booliiska Israa'iil ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in booliisku ay ku sugan yihiin goobta safiirka meydkiisa laga helay oo ay baaritaan ka wadaan. telefishinka channel 12 ee Israa'iil oo soo xiganaya ila wareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Master Du Wayne uu geeriyooday isaga oo hurda. fariin lagu daabacay bogga safaaradda magacaabistiisa kadib ayuu Master Du Wayne ku amaanay xiriirka u dhaxeeya dalkiisa Shiinaha iyo Israa'iil. jimcihii safaaradiisa ayaa weerar afka ku qaaday xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyay qaabkii uu Shiinuhu ula tacaalay fayraska corona xilli uu ku sugnaa Israa'iil. jawaab lagu daabacay jariirada Jerusalem Post ayay safaaraddu ku dhaleecaysay hadalka ka soo yeeray Mike Pompeo iyagoo sheegay in Shiinuhu uusan weligii qarinin xaaladda fayraska corona oo uu runta ka sheegay muddo dheerba. waxa iminka soo baxaya warar kale oo la xiriira geeridiisa danjiraha Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo u geeriyooday si lama filaan ah ayaa la sheegay in uu wadnuhu istaagay iyadoo oo laga helay meydkiisa sariirtiisa xilligaasi oo wax dhaawici uusan ka muuqan jirkiisa. wargeyska Haaretz oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay inay u badan tahay in safiirka uu wadnuhu istaagay oo aysan geeridiisu xiriir la lahayn dhibaato kale oo soo gaartay. geerida safiirka ayaa sidoo kale timid iyadoo oo uu caalamka dhan ka jiro shakiga iyo dhibaatada uu abuuray safmarka COVID-19 oo inta badan dadka ku geeriyooda caalamka loo diiwaan geliyo in ay u geeriyoodeen coronavirus. geerida safiirka Shiinaha ee Israa'iil ayaa sidoo kale timid xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa wadamada Shiinaha iyo Mareykanka oo sii xoogaysanaya sidoo kale xiriirka iyo cilaaqaadka u dhaxeeya Israa'iil iyo Mareykanka. ciidamada Somaliland ayaa dowlatus waxa ay ku soo bandhigeen dugsiga tababarka Cabdilaahi Askar ee Dararweyne halkaasi oo uu booqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerayay qaabka uu u socdo tababarka kala duwan ee la siinayo cutubyada cusub ee ka mid noqonaya ciidamada Somaliland iyo kuwa hore ugu jiray ciidanka oo la tababaray oo dugsigaasi ku sugan. ciidamada goobta ku sugnaa ayaa soo bandhigay gaadiid kala duwan oo nuuca dagaalka ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka waxaana sidoo kale ay ciidanku muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay cagta mariyaan sida ay sheegeen cid kasta oo cadow ku ah Somaliland. madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyay ciidamada tababarka ku jira ee uu booqday ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo in ay ku sii dhiiradaan kamid noqoshada ciidanka Somaliland iyo tababarada ay qaadanayaan si ay u difaacaan jiritaanka iyo dawladnimada Somaliland. madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale cadeeyay in ay sanadihii dambe badanayeen ku biiritaanka ciidamada Somaliland ee hablaha oo sheegay iminka in ay door muuqda ku leeyihiin difaaca Somaliland. waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ciidamadu ay yihiin laf-dhabarta jiritaanka dawladnimo ee Somaliland loona baahan yahay in ciidanka Somaliland meel kasto ay joogaan ay sii xoojiyaan difaaca Somaliland iyo sugidda amniga gudaha deegaanada kala duwan ee Somaliland. ciidamada difaaca ee dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa iminka isku midiyaysanaya xilli uu sii xumaanayo cilaaqaadka labada wadan. wargeyska The Times oo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa ku waramay in la kordhiyay maraakiibta dagaalka ee jooga biyaha caalamiga. xubnahani ka tirsan Pentagonka Mareykanka
ayaa u sheegay wargeyska in ciidamada badda ee Mareykanku ay ka badin doonaan intii hore maraakiibta cusub ee tuurta u rita gantaalada culus cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada badda ee Shiinaha kuwaasi oo wax u eg diyaar garow dagaal ka wada biyaha caalamiga wadamada Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iminka qarka u saaran in ay dagaalamaan iyadoo oo ay sii xoogaysanayso xiisadda ka dhalatay faafitaanka COVID-19 ee u dhaxaysa labada wadan kol sii horeysay madaxweyne Donald Trump ayaa ku goodiyay in uu xargaha u jari doono wadanka Shiinaha oo uu ku tilmaamay mid cadow ku ah Mareykanka una soo dhoofiyay cudurka corona oo galaaftay nolosha kumanaan Amerikaan oo u dhintay cudurka corona dowladda Shiinaha oo jawaab siisay madaxweyne Donald ayaa sheegtay in aanay horeyba wax faa'iido ah ugu qabin xiriirka ay la leedahay Mareykanka haddii iminka uu Mareykanku dhinaciisa garowsado inuu cilaaqaadka u jaro Shiinahana uu gacmo furan ku soo dhaweynayo isku dhac dhex mara militariga Mareykanka iyo kuwa Shiinaha ee dhinaca badda ku sugan ayaa sababi kara dagaal aan laga soo kabsan oo labadaani wadan dhex mara Mareykanka oo sanadihii dambe looga bartay in had badal ay caasha isla galaan ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid ay iswajahayaan wadanka Shiinaha halkii hore ay Mareykanka isku haysteen wadamada Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi balse tan iyo markii uu dunida ka dilaacay safmarka COVID-19 waxa Shiinaha iyo Mareykanka ka dhaxaysay xiisad aan wanaagsanayn oo iminka laga cabsi qabo in ay sababto dagaal dhex mara labadaani wadan ee dhinaca quwadda ku horeeya Ambassador Daahir Maxamuud Geelle wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax madaxweyne doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 2021 ayaa ka hadlay xaaladaha fatahaadaha ee ka jira magaalada Beledweyne iyo doorka dawladda Soomaaliya looga baahnaa inay ka qaadato oo ay ka gaabisay sida uu sheegay Ambassador Daahir Maxamuud Geelle oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in dawladda Soomaaliya aysan weli xil weyn iska saarin ka hortagga fatahaadaha maarayntooda iyo caawinta dadka ku waxyeeloobayba sidoo kale qoraalka ayuu ku sheegay in lacagihii sanadkii hore caalamku ugu deeqay dadka reer Beledweyne lagu shubay akoon gaar ah oo aan ahayn bangiga dhexe wuxuuna sheegay inay u muuqato in lacagahaasi la musuqmaasuqay Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay heshay lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Mareykanka oo dawladda Shiinuhu ay ugu tala gashay in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si dadka shacabka ah looga badbaadiyo barakaca sanad walba ay halkaasi ka barakacaan iyaga oo ka cararaya biyaha wabiga ee ku soo fatahaya Daahir Maxamuud Geelle wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa kale oo uu sheegay in laga doonayo madaxda dawladda in ay tagaan goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen si ay u soo arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ay isugu darmeen fatahaadaha ka dhacay magaalooyinka Beledweyne Baardheere Qardho iyo deegaano kale oo dalka ka tirsan waxa uu ku eedeeyay dawladda in aysan Beledweyne ka samayn diyaar garowga iyo ka hortagga fatahaad uu wabiga Shabeelle sameeyo koorinta aanay roobab ku diin ama uusan wabigu buux dhaafin Daahir Maxamuud Geelle waxa kale oo uu ugu baaqay dadka ganacsatada ah inay door muuqda ay ka qaataan sidii lagaga hortagi lahaa fatahaadda uu sameeyo sanad walba wabiga Shabeelle hadalkan ka soo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo magaalada Beledweyne saacadihii la soo dhaafay ay ka barakaceen qoysas fara badan kadib markii uu karkaarada jabsaday wabiga Shabeelle ee magaaladaasi dhex mara waxaana biyaha wabigu ay la tageen dad iyo gaadiid fara badan iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyay ee laga soo duubay magaalada Beledweyne ay muujinayeen saameynta ballaaran ee ay fatahaadu u geysatay qoysaska danyarta ee halkaasi ku nool inkastoo dawladda Soomaaliya aanay wax dadaal la harin isla markaana ay magaaladaasi geysay gaadiid fara badan iyo qalab loogu talagalay in lagaga hortago fatahaada haddana laguma guuleysan in gabi ahaanba laga hortago fatahaad uu sameeyo wabiga kulantiba aan wanaagsan daawadayaal halkani waa Somali State Media Network wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid xeer ilaalinta qaranka oo dacwada musuqmaasuq ku soo oogtay 20 masuul oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya
dowladda federaalka oo laga dalbaday inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay waddanka Soomaaliya isla markaana dabadhilif u ah dowladda Kenya mid ka mid ah mashruucyada ugu ballaaran caalamka oo ah xariga internetka ee marabada hoosteeda oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya weeraro mataana ah oo ururka al-shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dowladda Sacuudiga oo dalkeeda ka cayrinaysa calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Yemen isla markaana taageeraya isbahaysiga Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland oo ku dhawaaqay in la fasaxay qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland halyeygii dalka Pakistan u sameeyay hubka nuclear-ka oo warqad cabasho u diray maxkamadda sare ee dalkaasi Pakistan hay-adda saadaasha hawada ee dalka Mareykanka oo soo saartay warbixin ka yaabisay caalamka kana digtay khatar ku soo wajahan bini'aadanka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad loo soo xiray falal musuqmaasuqa oo ka soo bilowday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya kadibna ku baahay wasaaradaha kale ee dowladda xeerlaaliyaha guud ee qaranka dowladda Soomaaliya Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay isaga oo kaashanaya xafiiska hanti dhowrka guud ee dalka inay soo 20 qof oo lagu helay wax isdabamarin ka dhacday howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadibna lagu halagalay wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda dadka loo soo xiray kiisaskani ayuu xafiiska xeerlaalinta ee qaranka Soomaaliya ku sheegay inay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyo iyo kuwa guud madaxda barnaamijka iyo mashaariicda ay wado wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya la taliyaal madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ganacsato iyo shaqaale kale oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xafiiska xeerlaalinta ee dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inay hayaan cadeymo ku aadan musuqmaasuqa ay galeen xubnahaasi waxaana cadeymaha la hayo lagu sheegay inay ka mid yihiin rasiidyo jeegag iyo heshiisyo la sheegay in loo diyaarsaday sidii lacag loogu musuqmaasuqi lahaa Dr. Suleymaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sidoo kale sheegay inay xayiraad iyo baaritaan ku sameyn doonaan akoonnada eedeysanayaasha loo haysto kiiskani iyo akoonno ay leeyihiin shirkado lala xiriirinayo inay ka qayb yihiin musuqmaasuqani si xog looga helo lacagta la tuunsan yahay inay lunsadeen xeerlaaliyaha waxa uu sheegay in shakhsiyaadkani la soo xiray loo soo maray sharciga iyo wadada saxda ah ee loo maro xorriyad ka qaadista dadka lagu soo eedeeyo dambiyada musuqmaasuqa xeerlaalinta qaranka ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay soo gabagabaynayso baaritaan waqti dheer qaatay oo la xiriira kiiskani musuqmaasuqa ah ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxaana Dr. Suleymaan uu sheegay in ay dacwad ku soo oogeen shakhsiyaadka loo haysto wax isdabamarinta ayna u gudbiyeen maxkamadda awoodda u leh dacwadani iyadoo laga sugayo in waqti loo qabto maxkamadayntooda shakhsiyaadkaasi dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan xabsiga u taxaabtay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ay sheegtay inay galeen falal musuqmaasuqa waxaana kiiskaasi markii dambe uu ku fiday wasaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya iyadoo intaasi kadib la xiray shakhsiyaad kale oo iyagana la tuhmayo inay ku lug lahaayeen wax isdabamarinta laakiin si xafiiska xeerlaalinta waxa uu haatan qirayaa inay hayaan cadeymo ku aadan in lacag ay afka iska mariyeen xubnahaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay waddanka Soomaaliya isla markaana la safan dowladda Kenya oo boob iyo handadaad ku doonaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana dacwadoodu ay hortaalo maxkamadda cadliga ee ICJ siyaasiyiinta lagu eedeynayo gacansiinta Kenya ayaa la sheegay in ay ku kala nool yihiin dalka iyo dibadiisa kuwaas oo la tilmaamay inay
Kenya ka gacan siinayaan dacwadeeda in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ lagu xaliyo kiiska badda. Maxamed Jaamac oo mar wasiiru dawla ka soo noqday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dawladda Soomaaliya sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dawladda ayaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dad horay xilal uga soo qabtay dawladda ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin damaca dawladda Kenya ay ku doonayso in ay ku hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadliga. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dawladda Soomaaliya u soo jeediyay in ay maxkamad la tiigsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh arintani kiiska badda isla markaana doonaya inay dalkooda hooyo ka heliyaan oo ay qayb ka mid ah biyaha dalka u meeriyaan wadan kale. wasiiru dawlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dawladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu marka hore dawladda ugu baaqayo inay adkayso difaaca badda iyo biriga Soomaaliya kadibna ay baacsato kuwa dabadhilifka u ah Kenya. waxaana uu xuseyn siyaasiyiintaasi uu haatan dhihi karo habal iyo habal isla markaana uu og yahay in ay taageero buuxda siinayaan dawladda Kenya isla markaana ay qayb ka yihiin damaceeda ku aadan boobka biyaha Soomaaliya. ballantii ay u qabatay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ inay dhageysato garnaqsiga ugu dambeeya ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhibanayaan dacwadda dhextaal ee ku saabsan soo dinta badda ee dawladda Soomaaliya isla markaana ay doonayso dawladda Kenya ayaa loo asteeyay bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. hase yeeshee sida ay muujiyeen dukumeentiyo soo baxay oo labada dalba ay u direen maxkamadda waxaa soo ifbaxaya in ay Kenya dalbanayso in dacwadda dib loo dhigo muddo aan la cayimin sababo dhaqaale oo jira iyo culayska fayruska corona awgiisa. laakiinse dawladda Soomaaliya waxay dhankeeda doonaysaa in dhageysiga garnaqsiga xilligii loo cayimay uu qabsoomo waxaana sidaasi ku cad qoraalka ay maxkamadda u gudbisay dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay arintaasi kaga cabanayso. Kenya waxay ku andacoonaysaa in fayruska corona uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda isla markaana aysan awoodi doonin in waqtigii horey loo cayimay ay hortagto maxkamadda qaramada midoobay ee magaalada Hague. magaalada Muqdisho ee xarunta wadankeena hooyana waxaa looga dhawaaqay daahfurka mashruuca xariga internetka ee laba Afrika oo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer xargaha internetka ee badda hoosteeda mara dunida oo dhan kaasi oo isku xiri doona Yurub bariga dhexe iyo 16 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. mashruucani waxa iska kaashanaya shirkado caalamiya oo ka kala socda dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin shirkadda China Mobile International, Facebook, MTN, Global Contact, Orange, STC, Telecom Egypt, Vodafone iyo shirkadda WIOCC. iyadoo dhanka Soomaaliyana ay wakiil ka tahay shirkadda Dalcom oo iyadu horay Soomaaliya u geysay xariga internetka ee badda hoosteeda mara ee fiber optic loo yaqaano. Maxamed Axmed Jaamac oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dalcom oo Soomaaliya ku matalaysa mashruucani ballaaran ee dhinaca internetka isla markaana ah xariga la marsiinayo dhulka hoosteeda ee isku xiraya qaaradaha dunida ayaa waxa uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay Soomaaliya in mashruucani laga daafuro magaalada Muqdisho ee xarunta dalka isla markaana Soomaaliya ay haatan kaalin wanaagsan kaga jirto wadamada dhinaca internetka horumarka ka sameeyay. waxaana uu sheegay in tani ay mar kale kaga dhigan tahay Soomaaliya faa'iido ballaaran oo ay ka gaartay dhinaca tiknoolajiyada iyo internetka. maamulaha ayaa xusay in xarigan uu ka mid yahay kuwa ugu dhaadheer ee dunida laga isticmaalo ee dhinaca internetka waxaana uu sheegay in xoogii xarigani uu ku xirnaan doono qaaradda Yurub bariga dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. dagaalyahano ka tirsan xoogaga ururka Al-Shabaab ayaa weeraro mataana ah oo ku bilowday qaraxyo waxay ku ekeeyeen saldhigyo ay ciidanka dawladda Kenya ku leeyihiin gobolka waqooyi bari Kenya.
saldhigyada la weeraray ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ay ciidamada booliiska Kenya ku lahaayeen deegaanada la kala yiraahdo Qorof iyo Xarar ee gobolka Wajeer waxaana weeraradan la sheegay inay khasaare xooggan ka soo gaartay ciidanka dawladda Kenya ee ku sugnaa labadaasi saldhig kadib markii ay weeraraga adma ku soo qaadeen xogaga shabaab warbaahinta ku hadasha afka ururka al-shabaab ayaa baahisay in weeraradaasi khasaare weyn uu ka soo gaaray ciidanka booliiska dawladda Kenya ee ku sugnaa labadaasi saldhig ee la weeraray goordambe warbaahinta al-shabaab ayaa sidoo kale war rasmi oo ay ka soo saartay weerarka waxay ku sheegtay in ciidamadoodu ay mar qura qabsadeen labada saldhig isla markaana ay gubeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dawladda Kenya ayaa iyaduna xaqiijisay weerarkan waxayna sheegtay in weeraro toos ah iyo qaraxyaba loo adeegsaday saldhigyada ciidamada booliisku ay ku leeyihiin gobolka Wajeer warbaahinta gudaha ee Kenya waxay qirtay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidanka dawladda laakiin waxay sidoo kale sheegeen in wax la gaarsiiyay dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday fariisimada ciidanka dawladda kooxda al-shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka geysato gudaha dalka Kenya waxayna sheegtay inay si wada doonto inta ciidamada dawladda Kenya ay ka howlgalayaan gudaha wadanka Soomaaliya Kenya waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM waxaana inta badan ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland waxayna sheegtay in ay san ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga ciribtirayo xogaga shabaab mas'uuliyiinta dawladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa saraakiisha dawladda Yemen ee degan magaalada caasimadda ah ee Riyadh weydiistay inay iskaga baxaan dalka isla markaana ka joojiyay taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen sida ay ku warantay warbaahinta la yiraahdo Carabiya koob iyo 20 ee ka soo baxda dalka Sacuudiga tan iyo sanadkii 2015 Sacuudiga ayaa hogaaminayay xulafada Yemen kula dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta si loo soo celiyo dawladda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdurabbu Mansuur Hadiya wixii markaasi ka dambeeyay inta badan xubnaha dawladda Yemen ee ah dawladda la aqoonsan yahay waxay deegaan ka dhigteen magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga iyagoo qarashka ku baxayeen ay dhiibaysay dawladda Sacuudiga sargaal dawladeed oo si qarsoodi ah ula hadlay warbaahinta Carabiya 21 ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay ku wargeliyeen mas'uuliyiinta dhaqdhaqaaqa dalka Yemen ee ku sugan magaalooyinka wadankaasi inay si dhaqso uga baxaan dalka isla markaana laga joojiyay taageeradii dhinaca maaliyadda sargaalkan ayaa hadalkiisa raaciyay dhammaan shaqaalaha dawladda Yemen ee ku sugan magaalooyinka Sacuudiga kuma degana qarashka Sacuudiyaanka laakiin qaar ayaa si iskooda isku daboolo waxaana uusan cadeynin in kuwaasi ay ku jiraan dadka dalka laga masaafurinayo warqad lagu faafiyay internetka ayaa muujinaysa in saraakiisha Yemen iyo shaqaalaha degan Riyadh loo sheegay in lacagtii ugu dambeysay la siin doono dhamaadka bisha May arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in dawladda Sacuudigu ay qoys ka taagan tahay xaaladda wadanka Yemen iyadoo dhanka kale wajahaysa dhaqaale xumidii ugu baahsanayd oo uu sababay safmarka COVID-19 waxaana wararku ay sheegayaan in dawladda Sacuudigu ay xamili weyday bixinta qarashaadka ku baxaya saraakiisha dalka Yemen ee jooga gudaha Sacuudiga iyadoo taa badalkeeda door biday inay dalalkoodii dib ugu laabtaan laakiinse lama cayimin inay ku jiraan kuwa qarashka iyagu iska dhiiba isla markaana deegaan ahaanta u jooga gudaha Sacuudiga Somaliland ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba la fasaxay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda kaasoo maalmo kooban loo xayiray sabab la xiriirta safmarka COVID-19 qaadkani ayaa laga fasaxay deegaanada Somaliland iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu sidii caadiga ahayd uga dago guud ahaanba deegaanada Somaliland war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in qaadka ka yimaada dalka Itoobiya la fasaxay go'aankani ka soo baxay guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli isla guddigaasi ay diiwaan galiyeen 19 kiis oo ah xanuunka safmarka ah ee COVID-19
waxaana qoraal ay soo saareen guddigu lagu yiri iyada oo waqti kooban uu ka harsan yahay markii loo asteeyay in dib loo fasaxo qaadka haddana duruufo jira awgood ayaa la soo hormariyay laakiinse waxaa la socday digniimo lagu sheegaya in dadka gadaya qaadkaasi ay xirtaan dhammaanba qalabka looga hortagayo safmarkaasi waa tahay saaxiibayaal garaa TV ayaad nagala socotaan qaybaha dambe ayaynu ku sii siqaynaa cabdulqaadir khan waa halyey ka soo jeeda dalka Pakistan isla markaana ay si weyn ugu dhaataan shacabka wadankaasi isagoona ah shakhsigii hindisay hubka nuclear-ka ee dalka Pakistan uu haatan ku faano laakiinse waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in xaaladda uu ku sugan yahay cabdulqaadir khan aysan ahayn mid wanaagsan halyeygani ayaa horay dowladda Pakistan waxay u gelisay xabsi guri ay iyadu ku ilaaliso kadib markii uu macluumaad ku saabsan bacriminta nuclear-ka u gudbiyay dalalka Liibiya Iiraan iyo waqooyiga Kooriya iyadoo arrintaasi ay walaac ka muujiyeen hay'adaha reer galbeedka oo amray in gacanta loo soo galiyo cabdulqaadir khan laakiin dowladda Pakistan ayaa ganafka ku dhufatay weydiimihii ka imaanayay hay'adaha reer galbeedka oo ay ku jirtay dowladda Mareykanka isla markaana sheegtay inay amnigiisa ka taxadari doonto halyeygaasi lagu dhaato 84 sano jirkani ayaa ah saynisyahan ku takhasusay culunta kiimikada iyo macdanta uranium-ka ee laga bacrimiyo hubka nuclear-ka waxaana uu ahaa shakhsigii hindisay madaxyada nuclear-ka ee haatan ay haysato dowladda Pakistan waxa uu afkiisa ka qirtay macluumaadka uu u gudbiyay dalalka Iiraan waqooyiga Kooriya iyo Liibiya waxaana mar wax laga weydiiyay uu yiri dalalka caalamka oo dhan ee haysta hubkaniba iyaga ayaa isku gudbiyay mana jirto sabab naga hor istaagaysa inaan inaguna u gudbino kuwa aynu isku dhaqanka nahay laakiinse muddo dheer oo ku jiray gacanta dowladda ayuu soo diray warqad uu isagu gacantiisa ku soo qoray taasoo loo gudbiyay maxkamadda sare ee dalka Pakistan waxaana uu warqadda ku sheegay in xaaladiisu aysan wanaagsanayn waxa uu ku yiri qoraalkiisa xor ma ahi anugu lamana kulmi karo eheladayda sidaan doonana ma yeeli karo tani waa xabsi qarsoon ayuu yiri waxaana intaasi kadib maxkamadda sare ee dalka Pakistan ay dowladda ka dalbatay inay si degdeg ah uga soo warbixiso xaaladda cabdulqaadir khan laakiin dowladdu waxay ku andacootay in hay'ado badan ay bartilmaameedsanayaan shakhsigani isla markaana gacanta loo geliyay hay'adda dowladda Pakistan u qaabilsan hubka nuclear-ka ee la yiraahdo SBD ugu dambeyntiina saaxiibayaal aan idin soo gudbiya warbixin cajiib oo ay soo saareen saynisyahano u dhashay dalka Mareykanka warbixin laga soo xigtay hay'adda hawada sare ee NASA ee wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo hurdo ay gali doonto cadceedu taasi oo dhibaatooyin ku sababi doonta dhulka iyo bini'aadanka saynisyahanada u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxay xuseen in tamarta cadceedu ay haatan marayso halkii ugu hooseysay taasoo ka dhigan inay hoos u dhacday shaqadii ay dunida ka haysay culimada falagu waxay sidoo kale sheegayaan in cadceedu ay gashay marxalad xayiraada taasi oo cimilada ka dhigi doonta mid isku badasha baraf iyo dhulgariir bini'aadamka ku dhici doona iyo macluul baahsan goobta magnetiga ee cadceeda ayaa noqotay mid daciifa taas oo culimadu ay sheegeen in ay u ogolaanayso in shucaac dheeraada uu ka yimaado meerayaasha kale ee nidaamka cadceeda shucaacani waxa uu sidoo kale khatar weyn ku yahay caafimaadka bini'aadanka iyo dayax-gacmeedyada ku sugan hawada sare iyo dadka socotada ku jira ee hawada sare ku safraya shucaacan ayaa sidoo kale waxyeelayn doona elektroniga jawiga dhulka waxaana laga cabsi qabaa inuu gacan weyn ka geysto saamaynta hilaacyo fara badan sida ay sheegayaan culimada dhinaca sayniska ee Mareykanka heerkulka adduunka ayaa waxa uu muddo 20 sano gaaray halkii ugu hooseysay tallaabadaas oo la sheegay in ay baabi'isay dalaga adduunyada iyo cuntada culimada ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in tamarta cadceedu ay hoos u dhacaysay gabagabada warbixintani hay'adda dhinaca saadaasha u qaabilsan Mareykanka ayaa lagu sheegay in haatan laga cabsi qabo in ay si toos ah u seexato cadceedu taasoo khatar weyn ku ah bini'aadanka jooga dhulka waxayna u digtay dayax-gacmeedyadu inay foojignaan sameeyaan sidoo kalena ay taxadaraan dadka hawada ku safraya maadaama ay cimiladu si weyn isku sii bedelayso
xubno ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo la saftay dawladda Soomaaliya kuna taageeray doorashada ku xiriska ee ay ku qabanayso deegaanada Jubbaland bangiga adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag ka badan 137 milyan dawladda Kenya oo guud ahaan bixirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan taageeradii uu Mareykanku sii jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo shaaciyay in dawladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka dabadiisa ururada siyaasadeed ee Falastiin oo ku kala qaybsamay tilaabo laga qaadi lahaa Yahuudda reer Israa'iil ee dhibaatada ku haysa dhulka reer Falastiin dawladda Turkiga oo sheegtay inay qaabilayso bukaanada 31 wadan oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bangiga adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag ka badan 137 milyan guddiga agaasimayaasha bangiga adduunka ayaa ansixiyay lacag dhan 137 milyan 500 oo kun oo dollar oo lagu caawinayo Soomaaliya si looga jawaabo isla markaasna looga soo kabo dhibaatooyinka dalka ka socda sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga adduunka waxa dhibaatooyinkaasi ka mid ah abaaro sanado badan ka jiray ayax soo habsaday iyo halista uu ku hayo cudurka COVID-19 ee asagoo iminka sida weyn ugu faafaya gudaha Soomaaliya lacagtan uu ansixiyay bangiga adduunka waxa ay qayb ka noqonaysaa barnaamijka loogu magac daray mashruuca ka jawaabitaanka xasaradaha Soomaaliya Somali Crisis Response Project SCRB waana kaalmo degdeg oo la siin doono Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa meelaha ay dhibaatooyinka ka saameeyeen sidii looga soo kabi lahaa waxay sidoo kale xoojin doontaa nidaamka dawladnimo iyo awoodda u diyaar garowga masiibooyinka qaran ee wadanka xasaradaha soo noqnoqday oo ku sii kordhaya Soomaaliya isla markaasna u muuqda inay iminka ay dhibaatooyin weyn ku hayaan arrimaha dhaqaale iyo ammaanka iyo horumarka guud ayay lacagtaani fursad weyn u tahay inay Soomaaliya ka gaabto mashruucan waxa si degdeg uga faa'iideysan doona dad gaaraya 1.7 milyan oo Soomaaliya gaar ahaan kuwa baahiyada u qaba in lagu gacan siiyo dhibaatada xilligan haysata oo qaarkood ay heli doonaan lacag bilaash sida ay sheegtay warbixintu 20 milyan oo lacagtaasi kamid ah waxa lagu maalgelin doonaa dadaalada Soomaaliya ay kaga jawaabayso COVID-19 wasiirka maaliyadda dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa sheegay in mashruucani uu ka taageeri doono hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada inay xaqiijiyaan ka soo kabashada xooggan oo xilligan la joogteyn karo isla markaasna dhibaatooyinka iyo xasaradaha kala duwan looga baxayo mashruucani waxa uu Soomaaliya ku soo kordhi doonaa faa'iidooyin weyn dawladda Soomaaliyana waxa ay doonaysaa inay kula tacaasho xaaladda wadanka sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya dawladda ayaa hore u dalbatay lacag badan oo wax looga qabanayo cudurka COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee wadanka ka jira taas oo ay ka mid tahay ayaxa Soomaaliya ku habsaday iyo sidoo kale ka soo kabashada abaarooyinka iyo fatahaadaha ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya oo ay dawladdu sheegtay inay u baahan tahay taageero weyn oo dawladda lagu garab istaago dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa wax ka qabashada xaaladaha wadanka ka jira inkastoo halisaha waaweyn ee ka dhalan karta cudurka coronavirus ay marka ka dambaysa sii kordhayso dawladda Kenya ayaa guud ahaan bixirtay xuduudka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dawladda Kenya ayaa gabi ahaanba ku dhawaaqday inay xirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya muddo gaaraysa 30 maalmood oo xirnaan doona xuduudaha ay la wadaagto Kenya wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya sidoo kale bandow ayaa saaran Kenya madaxweynaha Kenya ayaana wuxuu intaasi ku daray in 21 maalmood uu ku egyahay ilaa 6 Juun ee bisha soo socota ay sii socon doonto bandowgaasi dhawaan wadayaasha xamuulka qaada ee taga wadanka Kenya ayaa laga baari doonaa COVID-19 waxaana loo ogol yahay oo kaliya inay dalka soo galaan hadii laga waayo cudurka COVID-19 Kenya ilaa iyo haatan waxay
diiwaan gelisay dad gaaraya 800 iyo 30 kiis oo cudurka COVID-19 ilaa iyo 13 Maarso. dowladda Kenya ayaa xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto ciidamo badan keentay si ay halkaasi ammaanka uga sugaan isla markaasna ay u hirgeliyaan bandowga ay dowladda Kenya soo rogtay. dad ku sugan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaqyo ciidamada Kenya ay halkaasi ka sameynayaan kuwaas oo muuqday inay hirgelinayaan bandowga uu soo rogay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey waxay uga dhaxag taagneed xiisad ku saabsan arrimaha badda ee labada dhinac isku haystaan oo maxkamadeeda iyo ka garnaqitaankeedu ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague. dowladda Kenya waxay sheegtay tilaabadan ay qaaday inay u qaado kahortaga cudurka coronavirus iyo xakameynta cudurkaas oo Soomaaliya xuduudka ay la leedahay loo xiray si looga hortago in cudurku uu Soomaaliya dhankeeda ka soo gudbo isla markaasna uu ka sii daro maadaama iminka dowladda Kenya ay xaaladda dadka ay shaacistay ay ka yar tahay midda Soomaaliya ay sheegtay iyadoo oo kor u dhaafaysa 1300 qofood. si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna horey u xirtay xuduudaha ay la wadaagto guud ahaan wadamada gobolka si looga hortago COVID-19. cudurka COVID-19 ayaa u muuqda in wadamada Geeska Afrika iminka uu ku sii faafayo waxayna dowladuhu isku dayayaan inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah. dowladda Kenya waxay sheegtay inay xirtay xuduudaha isla markaasna ay sii joogtay doonto baaritaanada dadka soo galaya wadankeeda si looga hortago in cudurkaas uu sii faafo. dadaalada dowladda Kenya ay ugu jirto inay ka hortagto cudurka coronavirus waxay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa qorsheynaya inuu dib u soo celiyo dhaqaalihii uu Mareykanku sii jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. dowladda Mareykanka ayaa dhawaan joojisay lacagihii ay ku taankuleey jirtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO kadib markii madaxweyne Trump uu hay'adaasi ku eedeeyay inay Shiinaha ku gacan siisay marxabaabinta faafitaanka COVID-19. madaxweyne Trump ayaa horey eedeyntan u jeediyay kadib markuu go'aamiyay in 14 bishii Abriil dowladdiisa ay joojiso lacagihii qaranka ay ku taankuleey jirtay hay'adda caafimaadka adduunka. telefishinka Fox News ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu dib u soo celiyo lacagihii telefishinka Fox News ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu dib u soo celiyo lacagihii qaranka ee sii jiray WHO. waxaana qoraalka qayb ka mid ah oo helay telefishinku madaxweyne Trump cadeynaya inay dib u bilaabayaan taageerada WHO. warkan uu baahiyo telefishinka Fox News waxa uu sheegay in maamulka Trump uu ogolaaday inay bixin doonaan qaaraan ka mid ah midda ay dowladaha caalamku siiyaan oo kale hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO isla markaasna Mareykanku uu dib u soo celin doono taageeradii hay'adda caafimaadka. dowladda Mareykanka ayaa tan lacagaha ugu badan ee ku taageerta hay'adda caafimaadka adduunka waxayna sanadkii hore siisay lacag gaaraysa $400 milyan halka Shiinuhuna uu sanadkii hore siiyay WHO lacag gaaraysa $86 milyan. qaalahan Mareykanku dib u soo celinayo ayaa wuxuu ka taageeri doonaa hay'adda WHO inay la tacaasho xaaladda caafimaad ee guud ahaanba adduunka iyo hay'addaas inay shaqadeeda u gudato si waafsan maadaama ay horey uga cabsi qabtay dhaqaale yari soo food saarta. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celin doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku xayiran. magaalada Muqdisho waxaa ka qabsamay kulan uu shir gudoominaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre loogana hadlayay saameynta cudurka coronavirus isla markaasna qodobada looga hadlay shirkaasi ay ka mid ahaayeen sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaab celinayso xaaladda wadanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cudurka ku yeeshay. shirka waxaa looga hadlay dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka dibadiisa iyadoo loo marayo habka caalamiga ee hubinta rakaabka loogana foojignaanayo cudurka COVID-19. ra'iisul wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha ay bulshada u hayaan isla markaasna ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku xayiran dib loogu soo celin lahaa wadankooda hooyo si ay ugu noolaadaan gudaha wadanka.
guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay habeen walba yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladaha wadanka COVID-19 halka uu marayo iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay inay muhiimad gooniya leedahay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku xayiran wadamada caalamka kuwaas oo ay suurtagelin weysay xaaladda jirta inay yimaadaan gudaha Soomaaliya si ay wadankooda hooyo ugu noolaadaan. inta badan wadamada caalamka waxa ku xayiran muwaadiniin Soomaaliyeed oo markii hore hawlo shaqo iyo fasax u tagay wadamadaas kuwaas oo u baahan in dalka dib loogu soo celiyo iminka si ay ugu noolaadaan dalkooda isla markaasna ay la mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed ee la tacaalaysa nolol maalmeedkeeda. Ra'iisul Wasaaraha qaranka iyo guddiga ka hortagga cudurka coronavirus oo iskugu jira wasiiro sidoo kale culimadiin iyo dad loogu talagalay heerka caafimaadka wadanka inay la socdaan ayaa Ra'iisul Wasaaruhu u sheegay in dawladdu muhiimadeedu ay tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan xaq ay u leeyihiin in dawladooda ay adeeg kasta u fuliso dalkana ay dib ugu soo celiso. Ururada siyaasadda wadanka Falastiin ayaa ku kala qaybsamay tallaabo laga qaadi lahaa Yuhuudda Israa'iil. ururada siyaasadda ee wadanka Falastiin ayaa waxay ku kala qaybsameen tilaabo uu madaxweyne Maxamuud Cabbaas ka wadanka Falastiin uu ka qaadi lahaa dawladda Israa'iil iyo kooxaha ay hogaaminayso ee dhibaatada ku haya daanta galbeed ee Gaza. tilaabadan waxay casuumaad u fidinaysaa dhammaan ururada siyaasadeed ee Falastiin si ay uga hadlaan qorshaha midaysan oo looga hortagayo tilaabooyinka Israa'iil ay qorsheynayso bisha Luulyo inay inta badan dhulka reer Falastiin ay ku meeraysato isla markaasna ay la wareegto si sharci darro sida uu sheegay madaxweynaha Falastiiniyiintu Maxamuud Cabbaas ayaa casuumay ururada wadankaasi ee Falastiin ka jira si ay u yimaadaan isla markaasna ay kulanka uga qayb qaataan ayna u muujiyaan tilaabooyinkooda iyo aragtidooda ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa. ururada ka qayb gali doona casimaada uu fidiyo madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabbaas waxay yihiin kuwa ka jawaabi doona daandaansiga dawladda Israa'iil iyo kooxaha ay hogaaminayso. waxa ay ku eedeeyeen maamul xumida Maxamuud Cabbaas siyaasiyiinta iyo ururada bulshada Falastiiniyiintu inuu ku fashilmo waxay ugu baaqeen inuu baxo oo dhammaan heshiiska Israa'iil la laalo isla markaasna la qaado tilaabooyin ka dhan ah dawladda wadanka Israa'iil. dawladda Israa'iil ayaa wada tilaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayso inay kula wareegto deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka reer Falastiin. tilaabadaas oo ay ka hor imaatay reer Falastiin iyo maamulkooduba. ururada siyaasaddu waxay u muuqdaan in iminka ay ku kala qaybsameen casuumaadda madaxweyne Cabbaas uu fidiyay ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa daandaansiga dawladda Israa'iil iyo xulufada taageeraysa. dawladda Turkiga ayaa sheegtay inay qaabilayso bukaanada 31 wadan oo ay ku jirto Soomaaliya kuwaas oo xaalada caafimaad u imaan kara wadanka Turkiga. Soomaaliya waxay fursad u heli doonaan muwaadiniintooda inay wadanka Turkiga ay caafimaad u tagaan. dawladda Turkiga ayaa horey u soo rogtay xayiraado looga hortagayo cudurka coronavirus waxaana iminka bilowday inay fiisooyinka ay siiso dalal gaaraya 31 wadan kuwaas oo la siiyay fursada in muwaadiniintoodu ay caafimaad u tagi karaan wadanka Turkiga. Soomaaliya oo Turkiga saaxiib dawla ah ayaana ka mid ah 31daas wadan ee Turkiga u fidiyay fiisaha isla markaasna xaaladda caafimaad ku booqan kara wadanka Turkiga. dawladda Turkiga ayaa dadaalada xooggan ee ugu jirto dunida inay saameyn ku yeelato waxa ay sababtay inay noqoto dawladda kaliya ee gargaarka ka fidisa xaaladda bini'aadantinimo ee xilligan dunida ka jirta ee uu sababay cudurka coronavirus. wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dawlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Dani oo amar ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyay qaraxaasi. madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar oo qirtay markii ugu horeysay in dawladda federaalka ee Itoobiya ay ku amartay inuu iscasilo. xogayaha guud ee qaramada midoobay oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisadda u dhaxaysa ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gado. safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo meydkiisa laga helay gurigii uu ka deganaa magaalada Tel Aviv iyo warar cusub oo laga helay sababta ka dambeysay geeridiisa. ciidanka Soomaaliland oo sameeyay dowlatus cajiib ah iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi
cabdi oo ka qayb galay iyo ciidamada difaaca Mareykanka iyo Shiinaha oo isku midiya sahanaya xilli uu meeshii ugu xumayd marayo cilaaqaadka labada wadan aan ku bilaabo sida hordhac warkeena aan kugu sheegay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur qaraxa oo uu geystay ruux ismiidaamiye ah oo watay gaari mooto bajaaj ah ayaa lagu dhuftay gaariga gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo ka soo baxayay xarunta gobolka oo ka agdhow madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxaana qaraxa ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo 3 kamid ah ciidankii ilaalada u ahaa iyo qofkii isqarxiyay waxa sidoo kale qaraxa ka badbaaday xubno kale oo gudoomiyaha la socday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa durba waxa isku gadaamay ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo qaraxaasi u qabqabtay tiradada oo ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay inkastoo dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in qaraxu ahaa mid lagu diyaariyay meel ka baxsan goobta uu ka dhacay isla markaana lagu aadiyay xilli gudoomiyaha iyo ciidankii galbinayay ay ka baxayeen xarunta maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur iyo 3 kamid ah ilaaladiisa xilli ay ka soo baxayeen xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland al-shabaab waxay sheegeen sidoo kale in qarax ay ku dileen askar fara badan oo kamid ah ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa si adag uga hadlay weerarkaasi isaga oo ku amray ciidamada ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa tacsiil loogu diray ehelada gudoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Allah u naxariistee Axmed Muuse Nuur wuxuuna sheegay madaxweyne Dani in kooxa cadow ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaasatan shacbiga Puntland ay ka dambeeyeen weerarka wuxuuna sheegay in mar aan dheerayn laga guuleysan doono oo gacanta lagu soo dhigi doono madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in gudoomiye Axmed Muuse Nuur uu geeriyooday isaga oo sooman oo waajibkiisa shaqo gudanaya isla markaana uu eebbe uga baryayo in uu jannatul firdawso ka waraabiyo eelkii iyo qaraabadii uu ka tagayna uu samir iyo iimaan ka siiyo madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyay falkaasi lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Mudug wuxuuna madaxweyne Dani sheegay in askarta ku shahiiday weerarkaasi uu alla uga baryayo in uu jannatul firdawso ka waraabiyo kuwa ku dhaawacmayna uu u boogadhayo madaxweynaha Puntland ayaa ku bogaadiyay ciidamada ammaanka sida ay kaga hortageen weerarka oo uu sheegay inuu geysan lahaa qasaare intaasi ka badan haddii aanay ciidamadu muujin feejignaan sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa ku amray ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Puntland inay gacanta ku dhigaan guud ahaan amniga magaalada Gaalkacyo oo ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayaysa in ay fal argagixisanimo ka geysato magaaladaasi madaxweyne Dani ayaa sheegay in waqtigan oo lagu jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha ka dhacay qaybo kamid ah Puntland ay kooxaha cadowga ku ah amniga Puntland maleegayaan weeraro isugu jira kuwa toos iyo ismiidaamin si ay u carqaladeeyaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu imaanayaa 2 bil kadib markii qarax ismiidaamina sidaani oo kale loogu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland qaraxaasi oo isna ay sheegatay kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya al-shabaab ayaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan kordhiya weerarada ismiidaaminta ah ee ay ka geystaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar Cajar ayaa qirtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku amartay in uu iska casilo xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu muddada 2 sanadood ku dhow hayay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareediyo ka agdhow madaxweynaha dhowrkii safar ee ugu dambeeyay ee uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu kulamo kula yeeshay madaxda xisbiga Barwaaqo oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kuwaasi oo badankoodu ay ahaayeen kuwa loogu yeeray oo aanu rabitaankiisa ku tagin warku wuxuu intaa ku darayaa in tiro 3 jeer ah oo isxigtay loo sheegay inuu si degdeg ah u keeno warqadda iscasilaada si looga baaqsado in la fadhiisiyo golaha xildhibaanada shacabka deegaanka oo aanay xilka xayuubin ku samayn
ila ka agdhow madaxweyne Mustafa Cagjar waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu afkiisa uga sheegay xildhibaanada deegaanka in go'aanka dawladda federaalka ka sugaysa uu yahay in uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada madaxweyne Cagjar ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda kale in aysan xukuumaddiisu wax qalad samayn intii ay haysay talada deegaanka isla markaana aanay jirin sabab uu isku casilo diyaarna uusan u ahayn in waqtigan uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada madaxweynaha oo isniintii ka qayb galay shir loogu talagalay wasiirada beeraha deegaanada oo lagaga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo dhiraynta wadanka Itoobiya oo uu furay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayuu ku muujiyay shakiga jira waxaana tuhun sii dhaliyay maadaama uu keligii ku ahaa madaxweyne deegaan oo goobta joogay oo aanay jirin mas'uuliyiin kale oo heerkiisa ah oo xilligaasi Addis Ababa joogay taasi oo dhalisay in madaxweynaha halkaasi looga yeeray isla markaana ay cadaadis ku saarayso xukuumadda Itoobiya inuu booska baneeyo madaxweynaha ayaa la sheegay in ujeedada kulankaasi loogu yeeray ay ahayd in loo sheego bedelaysa waxa kale oo wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Cagjar hadii uu ku adkaysto in uusan iscasilin in ay suurtagal tahay in la fariisiyo golaha baarlamaanka deegaanka oo ay xilka ka qaadi doonaan kadibna laga yaabo in dibadda la soo dhigo kiisas kale oo halis gelin kara mustaqbalkiisa siyaasadeed qaar kamid ah xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddo ka shaqeynayay sidii booska looga saari lahaa madaxweyne Cagjar oo la yimid isbedel muuqda iyo hanaan xasilooni ah intii uu hayay talada dowlad deegaanka Soomaalida waxaana mas'uuliyiinta xisbiyadaasi siyaasadeed ay dhowr jeer ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed u gudbiyeen ashtakooyin ka dhana madaxweyne Cagjar oo ay ku eedeynayaan in uu qaar kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ka jira uu cadaadis saarayo doonayana in uu dacwada ku soo ogo sida xisbiga ONLF oo aysan bariyihii dambe isku fiicnayn madaxweyne Cagjar lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadan siyaasadeed ee iminka ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka iyo suurtagalnimada wararka sheegaya in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gadow wuxuuna sheegay in si xoogan ay u cambaaraynayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi oo u dhaxeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Soomaaliya bishii Febraayo geysay gobolka Gadow ay sababtay isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh oo ka dhacay gobolka Gadow kuwaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka deegaanka sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyay ee dhex maray labada ciidan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay waxyeelo gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku barakacay dagaaladaasi kuwa kalena ay ka soo gaadhay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac Antonio Guterres xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa muujiyay walaaca ay dhalin karaan isku dhacyadaasi hadii ay sii socdaan iyo dhibaatada la filan karo inay ka dhacdo gobolka Gadow asagoo sheegay in xiisadu ay u muuqato mid u dhaxaysa Soomaalida oo aan wax xal ah laga gaarin waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland inay joojiyaan xiisadaha ka jira koonfurta Soomaaliya si looga hortago rabshado kale oo halka ka dhaca Guterres ayaa sidoo kale la filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Gadow uu ku cadeeyo khudbad uu ka jeedin doono shirka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu dambeyn xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyay heshiiskii dhawaan laga gaaray khilaafyadii ka jiray doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug wuxuu sheegay in heshiisyadaasi ay horseedi karaan xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya isla markaana ay horseed u yihiin in guul laga gaaro mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan warka ka soo baxay xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa imaanaya iyadoo oo wali aan xal loo helin isku dhacyada u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa Jubbaland ee ka taagan gobolka Gadow qaasatan aaga balad xawo oo dhowr jeer halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dawladda Soomaaliya ee isugu jira ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo halka ay dawladdu ku daabushay iyo ciidamada Jubbaland oo horkacaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dawladda Soomaaliya isla markaana ay maamulka dawladda ugu magacaaban gobolka Gadow ku eedeeyeen in uu garab ka helayo dawladda Kenya oo saldhigyo ka siisay ciidanka Jubbaland degmada Mandheera iyo aageeda oo ay dhowr jeer ka soo duulaan tageen ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland
xiisadan cusub ayaa waxa ay kaliftay in dad badan ay ka barakacaan balad xaawo iyo deegaanada ku xeeran iyadoo aanay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wali ka wada hadlin sidii xal loogu heli lahaa xiisadaasi safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil ayaa isaga oo meyd ah laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Tel Aviv sida ay warisay warbaahinta Israa'iil Master Du Wayne oo 58 sano jir ah ayaa waxa meydkiisa laga helay sariirtiisa ilaa haatan lama oga sababta ka dambeysay dhimashadiisa oo ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan waxa dalkaasi loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkan waxa uuna horay Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine safiirku waxa uu ahaa xaasle waxa uuna dhalay wiil kaliya afayeen u hadlay booliiska Israa'iil ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in booliisku ay ku sugan yihiin goobta safiirka meydkiisa laga helay oo ay baaritaan ka wadaan telefishinka channel 12 ee Israa'iil oo soo xiganaya ila wareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Master Du Wayne uu geeriyooday isaga oo hurda fariin lagu daabacay bogga safaaradda magacaabistiisa kadib ayuu Master Du Wayne ku amaanay xiriirka u dhaxeeya dalkiisa Shiinaha iyo Israa'iil jimcihii safaaradiisa ayaa weerar afka ku qaaday xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyay qaabkii uu Shiinuhu ula tacaalay fayraska corona xilli uu ku sugnaa Israa'iil jawaab lagu daabacay jariirada Jerusalem Post ayay safaaraddu ku dhaleecaysay hadalka ka soo yeeray Mike Pompeo iyagoo sheegay in Shiinuhu uusan weligii qarinin xaaladda fayraska corona oo uu runta ka sheegay muddo dheerba waxa iminka soo baxaya warar kale oo la xiriira geeridiisa danjiraha Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo u geeriyooday si lama filaan ah ayaa la sheegay in uu wadnuhu istaagay iyadoo oo laga helay meydkiisa sariirtiisa xilligaasi oo wax dhaawici uusan ka muuqan jirkiisa wargeyska Haaretz oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in ay u badan tahay in safiirka uu wadnuhu istaagay oo aysan geeridiisu xiriir la lahayn dhibaato kale oo soo gaartay geerida safiirka ayaa sidoo kale timid iyadoo oo uu caalamka dhan ka jiro shakiga iyo dhibaatada uu abuuray safmarka COVID-19 oo inta badan dadka ku geeriyooda caalamka loo diiwaan geliyo in ay u geeriyoodeen coronavirus geerida safiirka Shiinaha ee Israa'iil ayaa sidoo kale timid xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa wadamada Shiinaha iyo Mareykanka oo sii xoogaysanaya sidoo kale xiriirka iyo cilaaqaadka u dhaxeeya Israa'iil iyo Mareykanka ciidamada Somaliland ayaa dowlatus waxa ay ku soo bandhigeen dugsiga tababarka Cabdilaahi Askar ee Dararweyne halkaasi oo uu booqday madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerayay qaabka uu u socdo tababarka kala duwan ee la siinayo cutubyada cusub ee ka mid noqonaya ciidamada Somaliland iyo kuwa hore ugu jiray ciidanka oo la tababaray oo dugsigaasi ku sugan ciidamada goobta ku sugnaa ayaa soo bandhigay gaadiid kala duwan oo nooca dagaalka ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka waxaana sidoo kale ay ciidanku muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay cagta mariyaan sida ay sheegeen cid kasta oo cadow ku ah Somaliland madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyay ciidamada tababarka ku jira ee uu booqday ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo in ay ku sii dhiiradaan kamid noqoshada ciidanka Somaliland iyo tababarada ay qaadanayaan si ay u difaacaan jiritaanka iyo dawladnimada Somaliland madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale cadeeyay in ay sanadihii dambe badanayeen ku biiritaanka ciidamada Somaliland ee hablaha oo sheegay iminka in ay door muuqda ku leeyihiin difaaca Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ciidamadu ay yihiin laf dhabarta jiritaanka dawladnimo ee Somaliland loona baahan yahay in ciidanka Somaliland meel kasto ay joogaan ay sii xoojiyaan difaaca Somaliland iyo sugidda amniga gudaha deegaanada kala duwan ee Somaliland ciidamada difaaca ee dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa iminka isku midiyaysanaya xilli uu sii xumaanayo cilaaqaadka labada wadan wargeyska The Times oo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa ku waramay in la kordhiyay maraakiibta dagaalka ee jooga biyaha caalamiga xubnahani ka tirsan Pentagonka Mareykanka
ayaa u sheegay wargeyska in ciidamada badda ee Mareykanku ay ka badin doonaan intii hore maraakiibta cusub ee tuurta u rita gantaalada culus cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada badda ee Shiinaha kuwaasi oo wax u eg diyaar garow dagaal ka wada biyaha caalamiga wadamada Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iminka qarka u saaran in ay dagaalamaan iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda ka dhalatay faafitaanka COVID-19 ee u dhaxaysa labada wadan kol sii horeysay madaxweyne Donald Trump ayaa ku goodiyay in uu xargaha u jari doono wadanka Shiinaha oo uu ku tilmaamay mid cadow ku ah Mareykanka una soo dhoofiyay cudurka corona oo galaaftay nolosha kumanaan Ameerikaan oo u dhintay cudurka corona dowladda Shiinaha oo jawaab siisay madaxweyne Donald ayaa sheegtay in aanay horeyba wax faa'iido ugu qabin xiriirka ay la leedahay Mareykanka haddii iminka uu Mareykanku dhinaciisa garowsado inuu cilaaqaadka u jaro Shiinahana uu gacmo furan ku soo dhaweynayo isku dhac dhex mara militariga Mareykanka iyo kuwa Shiinaha ee dhinaca badda ku sugan ayaa sababi kara dagaal aan laga soo kabsan oo labadaani wadan dhex mara Mareykanka oo sanadihii dambe looga bartay in had badal ay caasha isla galaan ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid ay iswajahayaan wadanka Shiinaha halkii hore ay Mareykanka isku haysteen wadamada Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi balse tan iyo markii uu dunida ka dilaacay safmarka COVID-19 waxa Shiinaha iyo Mareykanka ka dhaxaysay xiisad aan wanaagsanayn oo iminka laga cabsi qabo in ay sababto dagaal dhex mara labadaani wadan ee dhinaca quwadda ku horeeya Ambassador Daahir Maxamuud Geelle wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax madaxweyne doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 2021 ayaa ka hadlay xaaladaha fatahaadaha ee ka jira magaalada Beledweyne iyo doorka dawladda Soomaaliya looga baahnaa inay ka qaadato oo ay ka gaabisay sida uu sheegay Ambassador Daahir Maxamuud Geelle oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in dawladda Soomaaliya aysan weli xil weyn iska saarin ka hortagga fatahaadaha maarayntooda iyo caawinta dadka ku waxyeeloobayba sidoo kale qoraalka ayuu ku sheegay in lacagihii sanadkii hore caalamku ugu deeqay dadka reer Beledweyne lagu shubay akoon gaar ah oo aan ahayn bangiga dhexe wuxuuna sheegay inay u muuqato in lacagahaasi la musuqmaasuqay Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay heshay lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Mareykanka oo dawladda Shiinuhu ay ugu tala gashay in biyo xireen looga sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si dadka shacabka ah looga badbaadiyo barakaca sanad walba ay halkaasi ka barakacaan iyaga oo ka cararaya biyaha wabiga ee ku soo fatahaya Daahir Maxamuud Geelle wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa kale oo uu sheegay in laga doonayo madaxda dawladda in ay tagaan goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen si ay u soo arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ay isugu darmeen fatahaadaha ka dhacay magaalooyinka Beledweyne Baardheere Qardho iyo deegaano kale oo dalka ka tirsan waxa uu ku eedeeyay dawladda in aysan Beledweyne ka samayn diyaar garowga iyo ka hortagga fatahaad uu wabiga Shabeelle sameeyo koorinta aanay roobab ku diin ama uusan wabigu buux dhaafin Daahir Maxamuud Geelle waxa kale oo uu ugu baaqay dadka ganacsatada ah inay door muuqda ay ka qaataan sidii lagaga hortagi lahaa fatahaadda uu sameeyo sanad walba wabiga Shabeelle hadalkan ka soo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo magaalada Beledweyne saacadihii la soo dhaafay ay ka barakaceen qoysas fara badan kadib markii uu karkaarada jabsaday wabiga Shabeelle ee magaaladaasi dhex mara waxaana biyaha wabigu ay la tageen dad iyo gaadiid fara badan iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyay ee laga soo duubay magaalada Beledweyne ay muujinayeen saameynta ballaaran ee ay fatahaadu u geysatay qoysaska danyarta ee halkaasi ku nool inkastoo dawladda Soomaaliya aanay wax dadaal la harin isla markaana ay magaaladaasi geysay gaadiid fara badan iyo qalab loogu talagalay in lagaga hortago fatahaada haddana laguma guuleysan in gabi ahaanba laga hortago fatahaad uu sameeyo wabiga kulantima aan wanaagsan daawadayaal halkani waa Somali State Media Network wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid xeer ilaalinta qaranka oo dacwada musuqmaasuq ku soo oogtay 20 mas'uul oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya
dowladda federaalka oo laga dalbaday inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay waddanka Soomaaliya isla markaana dabadhilif u ah dowladda Kenya mid ka mid ah mashruucyada ugu ballaaran caalamka oo ah xariga internetka ee marabada hoosteeda oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya weeraro mataana ah oo ururka al-shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dowladda Sacuudiga oo dalkeeda ka cayrinaysa calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Yemen isla markaana taageeraya isbahaysiga Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland oo ku dhawaaqay in la fasaxay qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland halyeygii dalka Pakistan u sameeyay hubka nuclear-ka oo warqad cabasho u diray maxkamadda sare ee dalkaasi Pakistan hay-adda saadaasha hawada ee dalka Mareykanka oo soo saartay warbixin ka yaabisay caalamka kana digtay khatar ku soo wajahan bini'aadanka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad loo soo xiray falal musuqmaasuqa oo ka soo bilowday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya kadibna ku baahay wasaaradaha kale ee dowladda xeerlaaliyaha guud ee qaranka dowladda Soomaaliya Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay isaga oo kaashanaya xafiiska hanti dhowrka guud ee dalka inay soo 20 qof oo lagu helay wax isdabamarin ka dhacday howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadibna lagu halagalay wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda dadka loo soo xiray kiisaskani ayuu xafiiska xeerlaalinta ee qaranka Soomaaliya ku sheegay inay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyo iyo kuwa guud madaxda barnaamijka iyo mashaariicda ay wado wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya la taliyaal madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ganacsato iyo shaqaale kale oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xafiiska xeerlaalinta ee dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inay hayaan cadeymo ku aadan musuqmaasuqa ay galeen xubnahaasi waxaana cadeymaha la hayo lagu sheegay inay ka mid yihiin rasiidyo jeegag iyo heshiisyo la sheegay in loo diyaarsaday sidii lacag loogu musuqmaasuqi lahaa Dr. Suleymaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sidoo kale sheegay inay xayiraad iyo baaritaan ku sameyn doonaan akoonnada eedeysanayaasha loo haysto kiiskani iyo akoonno ay leeyihiin shirkado lala xiriirinayo inay ka qayb yihiin musuqmaasuqani si xog looga helo lacagta la tuhunsan yahay inay lunsadeen xeerlaaliyaha waxa uu sheegay in shakhsiyaadkani la soo xiray loo soo maray sharciga iyo wadada saxda ah ee loo maro xorriyad ka qaadista dadka lagu soo eedeeyo dambiyada musuqmaasuqa xeerlaalinta qaranka ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay soo gabagabaynayso baaritaan waqti dheer qaatay oo la xiriira kiiskani musuqmaasuqa ah ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxaana Dr. Suleymaan uu sheegay in ay dacwad ku soo oogeen shakhsiyaadka loo haysto wax isdabamarinta ayna u gudbiyeen maxkamadda awoodda u leh dacwadani iyadoo laga sugayo in waqti loo qabto maxkamadayntooda shakhsiyaadkaasi dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan xabsiga u taxaabtay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ay sheegtay inay galeen falal musuqmaasuqa waxaana kiiskaasi markii dambe uu ku fiday wasaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya iyadoo intaasi kadib la xiray shakhsiyaad kale oo iyagana la tuhmayo inay ku lug lahaayeen wax isdabamarinta laakiin si xafiiska xeerlaalinta waxa uu haatan qirayaa inay hayaan cadeymo ku aadan in lacag ay afka iska mariyeen xubnahaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maxkamadayso siyaasiyiin u dhashay waddanka Soomaaliya isla markaana la safan dowladda Kenya oo boob iyo handadaad ku doonaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana dacwadoodu ay hortaalo maxkamadda cadliga ee ICJ siyaasiyiinta lagu eedeynayo gacansiinta Kenya
Kenya ayaa la sheegay in ay ku kala nool yihiin dalka iyo dibadiisa kuwaas oo la tilmaamay inay Kenya ka gacan siinayaan dacwadeeda in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ lagu xaliyo kiiska badda. Maxamed Jaamac oo mar wasiiru dawla ka soo noqday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dawladda Soomaaliya sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dawladda ayaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dad horay xilal uga soo qabtay dawladda ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin damaca dawladda Kenya ay ku doonayso in ay ku hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadliga. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dawladda Soomaaliya u soo jeediyay in ay maxkamad la tiigsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh arintani kiiska badda isla markaana doonaya inay dalkooda hooyo ka heliyaan oo ay qayb ka mid ah biyaha dalka u meeriyaan wadan kale. wasiiru dawlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dawladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu marka hore dawladda ugu baaqayo inay adkayso difaaca badda iyo biriga Soomaaliya kadibna ay baacsato kuwa dabadhilifka u ah Kenya. waxaana uu xuseyn siyaasiyiintaasi uu haatan dhihi karo habal iyo habal isla markaana uu og yahay in ay taageero buuxda siinayaan dawladda Kenya isla markaana ay qayb ka yihiin damaceeda ku aadan boobka biyaha Soomaaliya. ballantii ay u qabatay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ inay dhageysato garnaqsiga ugu dambeeya ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhibanayaan dacwadda dhextaal ee ku saabsan soo dinta badda ee dawladda Soomaaliya isla markaana ay doonayso dawladda Kenya ayaa loo asteeyay bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. hase yeeshee sida ay muujiyeen dukumeentiyo soo baxay oo labada dalba ay u direen maxkamadda waxaa soo ifbaxaya in ay Kenya dalbanayso in dacwadda dib loo dhigo muddo aan la cayimin sababo dhaqaale oo jira iyo culayska fayruska corona awgiisa. laakiinse dawladda Soomaaliya waxay dhankeeda doonaysaa in dhageysiga garnaqsiga xilligii loo cayimay uu qabsoomo waxaana sidaasi ku cad qoraalka ay maxkamadda u gudbisay dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay arintaasi kaga cabanayso. Kenya waxay ku andacoonaysaa in fayruska corona uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda isla markaana aysan awoodi doonin in waqtigii horey loo cayimay ay hortagto maxkamadda qaramada midoobay ee magaalada Hague. magaalada Muqdisho ee xarunta wadankeena hooyana waxaa looga dhawaaqay daahfurka mashruuca xariga internetka ee laba Afrika oo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer xargaha internetka ee badda